bismillaahi raxmaan raxiim assalaamu calaikum waraxmatullaahi wa barakaatu inta ay u sugnaatay radinta salaantaasi salaan kadib mudana yaal iyo marwooyin dhammaan walaalaha soomaaliyeed ee shanta qaaradood adduunka iga maqlaya ama jooga waxaan halkaan idinkugu soo gudbinaynaa book la yidhaahdo new concept english book booaasoo qaybaha luuqadda ingiriiska uu kaalin sare kaga jiro dadka danaynaya luuqadda ingiriiska inay bartaan ay ka dhaxli karaan naxwe aad u wanaagsan iyo isticmaal luuqadda ingiriiska ku haboon buuga kan ee new concepty ayaa waxaa uu ka kooban yahay afar qaybood oo kala ah fist things fist qeybta koowaad practice and progress qeybta labaad developing scills oo oh, ah qaybta saddexaad iyo fluency oo ah qaybta afraad haddaba sida caadadu ay tahay ama sida caamka ah marka sugaanta qofka qoraa ama sugaanyahanka uu soo saaro suugaantiisu sugaan badan markuu soo saaro suugaantiiso dhan ma wada ficnaato sida caamka ah mid iyo laba iyo wixii la mida un baa fiicnaanaya oo manahd tayo wanaagsan aad u yeelanaya ama soo jiidasho badan ama isticmaal badan yeelanaya sidaa iyo si lamid ah qoraaga buugga isaguna dadka bugaagta qora ama ninka bugaagta qoraya ama qofka bugaagta buu qoraya buug walbo uu qoro ma wanaagsanaanayo laakiin macnehe aad soo jiidasho uma yeelanayo mid ama labo ayaa faa'iidadiisu aad ay u badnaanaysaa sidaa iyo si lamid ah shirkadaha baabuurta soo saara ama qalabka ma arkayse isgaarsiinta taya ahaan marka loo eego macnihii shirkadda intaasoo gawaadhiya markay soo saarto mid ama laba ayaa wanaagsanaanaya nuc ahaan ama qaab ahaan sidaa iyo si lamid a buggan uu soo qoray nin la yidhaahdo an exandr l g alexander nin la yidhaahdo ayaa buggan qaybtiisii labaad waxa uu noqday kan ugu wanaagsan ee loogu isticmaalka badan yahay annagana ardada soomaaliyeed eedanaynasa luuqada ingriiska in laga xaqabtiro waxaan u doornay in aan uga faaiideyno bugga loo yaqaano rctrrs oo ah buugga labaad ee ugu nuxurka badan afarta buug eeu ka kooban yahasida awgeed magacyada inkastoo aan la macnaynin afarta buug ee buuggan ka kooban yaha ayaa waxaala yidhaahdaa kan kooaad oo af soomaaliga lagu macnaynayo maja dhooqa ku jira midba marbaa la siibaa amaba maja dhooqo midba marbaa la siibaa ama haddaan sidaan kale u dhigno mahmaada koonfur aan u bedelno ama reer xamar aan ka dhigno canjelo siday u kala koraysaa loo kala qaadaa weye buga labaadna waxaa weye practianrogrss waa ractic kudhaqanka anprogress iyo hormarka kan saddexaad oo ah devlopingscil dvlopin waxaawey hormarinta schills oo ah xirfadihii horumarintii xirfada weye ee xirfadaha d horumarinta xirfadaha iyo kan afraad oo ah saj ara anaga maadaama aan u birtumanayno bugga loo yaqaano ractirrs oo aan danaynayno inaan af soomaali la fahmi kara aa ugu fasirno ardada soomaaliyeed islamarkaana shanta qaaradood ee aduunka meel walbo ay ka joogaan me iyo magaalo si free ama si lacag la'aana ay u heli karaan fasiraadda buuggan oo ku duuban cd canjalad cd ah ama canjalada cd ah haddii la doonana maadaama adduunyada maanta ee horumartay ay ku shubo karaan moobeelada islamarkaa iyagoo doonyo saaran maraakiib saaran diyuurada saaran baadiyo iyo magaal guri iyo dukaan meel walba uu qofka adduunka ka joogo waa buugga uun soo gado ama soo qaado kadibna dhegaha gasho adoo diyuuradda saaran xitaa waxa weeye shido wey waa macallinkii oo aad jaabka ku wadatid ama aad sidatid sidaasi darteed sababta aan u samaynayno arrinta tan waxay tahay e in aan xaasid la ysku noqon ardayga soomaaliyeed in loo faa'iideeyo inta karraankeenna uu yahay ayaanu anaguna faa-iidaynaynaa si lacag la'aana marka buuggakan macallimiin fara badan ee soomaaliya joogta waxaa inta badan ay ahriyaan baasegka keliya ayay ahriyaan bugganoo loogu talagalay ardayga in loo ahriyo casharka kistructurada iyo qaybaha kala duwan maxaa yeelay casharka keliya nuxur ma yeelanayo haddii laga tago qaybaha kale aan loo faa'idayn maxaa yeelay buuggan waxaa si maldahan ugu qoran tenisyadii ingiriiska ayaa si maldahan ugu jira ee gramirka ingiriiska ayaa si maldahan ugu jira marka macalinka isaga ayaa loo baahan yahay ardayda ama ardayga inuu ugasoo faagfaago ama ugasoo dhex saaro marka uu sharaxayo naxwaha sidaasi darteed macalimiinta maadaama baasagka keliya ay akrin jireen soomaaliya ama qormada kore oo keliya ay ahrin jireen inta badan weeye qaar wanaagsan oo akriyana way jiraan haddana annagu waxaan door bidaynaa maadaama cashar walba uu ka kooban yahay hal warqad oo dhammaystiran oo micneedu ay tahay mane laba bog waxaanu rabnaa anagoo iskaalmaysanayna ama iskaashanayna in aan casharka waxba aynan ka tegin ardadana aan u kala dhigdhigno marka mudane ama marwo waxaanku leenahay ama aan idin leenahay ka faa'iidaysta buggan oo af soomaaliga idinku soo gaari doona nuuc walbo af soomali uu yahay haddii xataa dadka ay ku hadlayaan afsoomaaliga waxaa ugu lahjada waaweyn may iyo maxaatiri hadday dadka ku hadlayaan xitaa mayga waan ku soo gaarsiinaynaa maxaa tira iska bada'a oo qura marka sidaa awgeed qofka duubaya waa macallin aadan ingriise ama macalin aadan swiss ayaa codkiisa idinku soo gaarhsiin doona sharaxaada buuka kan newconceptenglish book practice and progress waxaanu ka bilaabaynaa haatan cutubka koobaad ama chapterka koobaad ama yunit ka koobaad ee bugga cashirkiisii koobaad ee private conversation laakiin haddaad doontaan anigu macalinta xataa iaiga daaya oo aadan xataa waa iska kay dhihi kartaan aadan ingriis hadaad tidhahdaan aam adan sways waa isku kaymid laakiin ahmiyaddu waxaa weeye bal inaad ka faa'idaysataan bugga kan waa haddii aad danaynaysaan luuqadda ingiriiska oo aad rabtaan maqaam sare inaad ka gaadhaan naxawahna aad garataan sharciyada A private conversation. Last week, I went to the theater. I had a very good seat. The play was very interesting. I did not enjoy it. A young man and a young woman were sitting behind me. They were talking loudly. I got very angry. I could not hear the actress. I turned round. I looked at the men, at the men and the women angrily. They did not pay any attention. In the end, I could not peer it. I turned round again. I can't hear a word. I said angrily, "It's none of your business." The young man said, "Rarely. This is a private conversation." cashirkii private conversation ayaanu bilownay sharaxaadiisii ayaanu dhex gelaynaa marka haddii ilaahayga awoodda l u ka raali noqdo buggan marka cashirka ugu horreeya laga reebo ee faafaahin aan ku dhiibayno meelaha aa ka heli kartaan cidigan si lacag la'aana iyo ma arkaysee qaabka aan u samaynay iyo sida aan manihii ku talagalka aan u duubayno ama aan u duubno bugan marka laga tago bugakan waxaa loogu tala galay ardayga in loo aqriyo saacad dhammaystiran halka casharoo hal warqad ka kooban ama laba bog ka kooban sida owgeed casharka ugu horreeya ee ah ee rivate convrsation waxaa nuxurkiisa uu ku dhisan yahay wrdordrilsatments qaabaalka ama qaabka ereyga ee ku jira jumlad loo yaqaano imlsatment garamarkeedu waayo satmenee sentenciska jumladuhu waa ilaa iyo sagaal qaybood laakiin bugaagta inta badan soomaalida ey isticmaasho oo midi uu yahay kuraze ama e, meega loo yaqaano hadda midina uu yahay e, brigter english grammer midina uu yahay high english grammer saddexdaas bugba ariafrican Afrika, uu soo saaray iyo asiyan wayo meegaha ama kurasha waxaa soo saaray ethopian ba soo qoray brighterka waxaa soo qoray masari baa qortay hih english grammerkana waxa qorayhindiya e, ortayar ee buugaagtaasi <muchas> aanu isticmaalaynay dhammaantood ay ahaayeen buugaag dad luuqadda aan iska lahayn ay qoreen sida hindida iyo masaarida iyo aduu afrikaan iyo aasia ay qoreen waxay inta badan ay ka qoraan sentenciska shan ilaa iyo afar afar ilaa iyo shan qaybood laakin sentenciscu waanu ka badina annaga ilahay intuuna fahamsiye naxwaah loo yaqaano ama gramirka loo yaqaano sentence simle sentence waxay ka mid tahay qayb ka mid ah sentenciska maadaama sentence ay ka mid ka yihiin cxncomnetcmnecomextn interrogative sentence iyo kuwo kaloo badan ay jiraan haddana simpol sentence waxay xibin ka tahay mid ka mid ah sagaalka qaybood ee sentenciska uu ka kooban yahay naxwaha ingiriiska marka loo kaco ee private conversation macnihiisu waxaa weeye wada sheekaysi kaasa haddii ilaahayga awooddala uu ka raali noqdo buuggan cashar kasta saacad ayuu noqon doonaa marka laga reeba casharkan ee rivate cnvrsatn ah sharxaadiisu hadii ilaahay uu ka raali noqdo sidoo kale bugan waxaad macnihii aad kala soo xiriiri kartaa cdi ga si lacag la'aana isagoo af somaaliya af ingiriisi ku fasiran casharkan oo ku fasiran yahay emailka ah adam space increase at hot mil com ayaad kala soo xidhiiri kartaa oo aad ku soo dalban kartaa si lacag la'aana buugga kan oo duuban dhi. siidiyadiisi aan ku celiyo e-mailka ama aan isbeeliyo ama hingaadiyo emailka waxaad kala soo xidhiiri kardhaa adam oo shaqalgaab ah haddaan isbeeliyo oo ah e d a m under space waxaad qabanaysaa shift ayaad qabanaysaa keyboardka gitin under space increase oo kordhinta ah ayaad iyaduna i n c r e a s e spalinkeedu sidaa uu yahay baad ku soo qoraysaa email kadibna at hot mile comaadka heli karawaa adampcincrea at hotmile com ayaad si lacag la'aana buuggan oo fasiran oo af soomaali ku fasiran ku heli kartaa shanta qaaradood ee adduunka meel walba aad joogto aad kala soo xidhiiri kartaa idaall waxaa weeye haas weeye crnawaa wada hy erivat waxa weye ife ama adjective grammer ahaan sifada ingiriisigu marka la dhisayo ingiriisiga sifadiisu ayaa soo hormarta jumladda sifaduna waxay wax ka sheegtaa magacay wax ka sheegtaa ama magacu yaal iyo wixii lamida sidaasi darteed magaca wax laga sheegayo ayaa gadaal marinaysaa sifaha ayaa ingiriisiga soo hormara sida kaalibka ah agd conversation waa wadasheekaysi magac weeye e privat conversation waa wada sheekaysi khaas ah weeye markaasi afsoomaaligase sifadiisi ayaa gadaal marta magacaa soo hormaraya talyaanigana wuxuu la mid yahay af soomaaliga taa waxaan ku caddayn karnaa hadda jumladdanba aan fasirno af soomaaliga u fiirso yaa ingiriisiga waxaa soo hormaray ee private oo khaas ah conversation oo wax laga sheegayey oo magacaasi kii wax laga sheegayey ahaa inuu wada sheekaysi haasa yahay lagu sifaynay aasnimada wada sheekaysiga inuu yaha lagu sifaynayay ayaa gadaal maray marka cnrsnwaa magaca somaaha haok afsomaligamaxaamananmarr wada sheekaysi haye aash aayagadaaljirifadagadaamaraa om af talyaaniga haddaan usoo noqonana sifada ayaa isaguna gadaal marta magacasoo hormara tusaale ee waxaan leenahay conversacione berivadta waxaa weeye conversacione wada sheekaysi berivadta oo khaas ah af soomaaligu la mid yahay sifa ahaan ama dhismaha jumladda talyaaniga faransiisigu waxaa weye waa sida ingiriiska sifadiisu ayaa soo hor marta baticu ticu wadasheekysi has haddaanan haldanayn jarmalkana waa maxay waa sida ingiriiska sifadiisu sida ingriiska ayay u dhisantaa oo sifadii ayaa soo hor marta magaca ayaa gadaal maraya rwaa wada heeysia jarmalaiagana marka sidaasi aan u garanno luuqadaha latinka ah waxaanu haatan aan u gudbaynaa casharkeena caadiga ah gadaal ayaan ka tabliiqin doonaa jumlad walba waxa ay ku dhisan tahay tainiska ay tahay iyo in aan casharka oo dhan eray erey axkaanta uu galo ama naxwaha uu galo aan u sheegno si ardayga soomaaliyeed duu ugu duxo buugga casharadiisii maxaa yeelay naxwaha sidiisaba iyo naxwaha sidiisaba waa xididka luuqadda ayaa layidhi luuqadda xidid bay u baahan tahay xididku waa luuqada ardayga haddii luuqadda uu yaqaano naxwaheeda waxaa weeye siduu ku iloobaa way adag tahay dhismaha wax walbana way u fududaanaysaa barashada luuqado kalena aad bay sahal ugu noqonaysaa saa ogeed horta aanu sharaxno last week citimaankii lasoo dhaafay ama asbuucii lasoo dhaafay ama toddobaadkii lasoo dhaafay week macnihiisu waa toddobaad af soomaaliga saxdaah haddaan asbuuc dhahno carabi weeye waxaa weeye luuqadda carabiga carabigana aniga waxaa laga yaabaa in qaarkiina aad iga badisaan marka af soomaaligu waa toddobaad sitiman haddii aan dhahnana o af talyaani haddii aanan khaldanayn dad iga aqoon badan baa i dhegaysanaya dabcan marka waxaa wanaagsan ilmaheenna inaan ku tarbiyayno afka soomaaliga ah anigu waan yaabaya ama waan yaabanahay mararka qaar markaan eego soomaalida shanta qaaradood siday u joogto soomaaliya marka dawlad ilaahay uu ka dhaliyo oo nabad rasmi a ay timaado waxaa isugu imaan doona gudaha dalka soomaaliya caruur ama dad aan isku af ahayn haddana isku jinsiyad ama isku soomaalinimo ah waayo qaar baad waxaa la arki doonaa iyagoo af chinese ama af shiines ku hadlaya soomaaliyana imaanaya a isagoo soomaali ah buu af chineise ku hadlaya laisma af yaqaano jawin juam buu kusoo hayaa qaar baa af bortuqiis ku hadli doona marka soomaaliya dawladii ay ka dhalato oo nabadii rasmi ay timaaddo iyagoo ku haya garerio qaar baa ku hadli doonaa af jarmalka iyagoo kule gutentag caruuro badan oo maalin wanaagsan ku leh waad arkaysaa af jarmaluhadlaya afkale aanaqoonin qaarku hadlaya af talyaani oo kule sele nebaday a maaladi dukato ku hayana waa la arki doonaa haddaan laysbar qaban oo hoyo walba iyo aabo walba ama waalid walba ilmaha meesha hadda ay ku hayaan shanta qaaradood ee adduunka ee dalka dibaddiisa aysan ku tarbiyan afkii hoyo waa la yaabi doonaa qaar af sawaiil u hadli wawa cotongo ku hayana waa la arki doonaa qaar faransiisku hadlaya mesi kule waa la arki doonaa marka inshaallahu afkeennii hoyo ayaan ku dhiiri gelinayaa qof walba oo macalina ama weriye kasta midiya fadhiya luuqad walba wax ku tabiyo in marka uu wax gudbinayo fasiraada uu dhiibayo inkastoo afka soomaaliga ah luuqado qalaad eraye qalaad ay ka buuxaan ay jiraan haddana afkeennu waxaa lagu tiriyaa afafka ugu hodansan ee a afafka adduunka af soomaaligu waa hodan marka mar walbow qof walbow raadi marka aad wax fasirayso af soomaaligii in aad manihi ku salayso si afkeenu uusan man u lumin igana raalli aad hadan ku dheraad haka wek sitimaankii lasoo dhaafay ama toddobaadkii lasoo dhaafay ay anigu wenty waxaan aaday buu leeyahay qofka kan tu waxaan anigu aaday the theyaater tiyaatarka ayaan aaday buu yidhi sitimaankii la soo dhaafay anigu ay anigaasi had waxaan helay a very good seat fadhi aad u wanaagsan baan qaatay ama aan helay buu yidhi seat waa fadhiga the blay cayaartu woos waxay ahayd very mid aad aad interesting xiise u leh cayaarta aadiy aad bay xiise u lahayd bu yidhi tiyaatarka markaan aada cayaartii lagu qabanayay aad bay xiise u lahayd ay anigu didnot njyaaanaakuma aanan raaxaysanin bu yidhi it cayaarta iyada ah ee tiyaatarkaasi ama masraaasi ka jirtay awaa af arabiisaguna hadaanakanan laakin af somaaligu waa meesha ciyaaraha lagu soo bandhigawye goob ciyaareed weeye markaas of somaaliga haddaan u samayno ayang man nin yar ayaa an iyo ayang women iyo nagyar ayaa nin yar iyo nagyar ayaa warshiding waxay fadhiyeen behind me aniga gadaashay nin yar iyo naagyar baa fadhiyey bu yidhi ninkan a markaan masraxii aan tegey fadhigii aan qaatay waxaa gadaal iga fadhiyey nin yar iyo naagyar dey ninkaasi iyo e naagtaasi yar dey waa magacuyaal ninkii iyo e naagta yaraa ay beddelkoodaa loo soo qaatay magacuyaalka dei ninkaasi e iyo naagtaasi yari waar tolking waxay u hadlayeen lowdli si xawaaro leh ama si kore si xawli ah oo codkoodu la aad loo maqli karay bay u hadlayeen lowdly waa si sore ama si kore ay anigu god waxaan helay every angary caraysnaan weyn ama xanaaqid weyn baan helay macnaheedu aad baan u xanaaqay weeye jumladda saxdaa ai anigu culd not awood uma aanan yeelo karin hear inaan maqlo the actres jilayaasha atoora haddii la yidhah wa af talyaani actorna waa af ingiriisi haye af soomaaliga waa maxay waa jilayaal dadka ciyaarta jilaya ama riwaayadda jilaya wuxuu leeyahy ninkan i cud not awood uma aanan yeelo karin heir inaan maqlo the actres jilayaasha jilayaasha ma aanan maqli karayn ai anigu tarnad round waan milixsaday ama waan jaleecay weeye af soomaaliga a saasaan u milixsaday ama saasaan u jaleecay gadaalaan u eegay haddii la doonanao dhuugasho gadaaleed weeye trroundwaan milisaday buu yidhi aay markaan milexsaday ay luugta at waxaan eegay te the man ninkii ayaan eegay and the women iyo naagtii ayaan eegay angarely si cara le ayaan u eegay waan milixsaday buu yidhi ayluugta at waxaan u fiidshay the man ninkii ayaan dhugtay ninkii ayaan fiirshay ninkii ayaan eegay ninkii ayaan isha ku dhuftay ninkii ayaan isha la raacay ha hey, dewomen iyo naagtiiba know, angarile si carale si caralaan u fiirshay labadaasi ninkaasiyo naagtaas dei ninkaas iyo naagtaasi didnot ma aysan iyagu bey bixinin bey waa bixinta any waxna ma aysan bixin attenin oo dareena wax dareena ma aysan dhiibin uh, markaan aan u jaleecay sida carada leh oo ninkaasi naagtaasi gadaal fadhiyey markaan u fiidshay buu yidhi si carale wax dareena ma aysan dhiibin waayo qofka beni aadamka marka aad isku meel fadhidaan haddii aad buuqaysaan uu qof kale ku soo ego waxaa loo baahan yahay inaad dareen aad bixiso thnd dhammaadkiina i anigu couldnot awood uma aanan yeelan karin biir inaan u uh, dulqaato it waxaa ninkaasi iyo naagtaasi ay uh, samaynayeen oo ah qaylada oo macnihii sara uhadalka ay sara u hadlayeen uma aanan dulqaadan karin buyidhi waan milisaday buu yidhi haddana agai mar kale ayaan haddanamilisaday buu yidhi war eray ma maliaryz ayaan u dhahay buu yidhi angarale si carale si carala waxaan u idhi war eray mama mali karoy war eray ma maloy eray ma mali karayo ayaan si carale aa it s waxay tahay none off waxaanan lahayn your business macnii waxaadan ahayn shaqadaada weeye business waa shaqadii shaqa iyo shuqul kuma lihid ah dad baa waxay dhahaan shuriyaco waxba kaagama shaqa jiro weya a sawaxeli wayaalayidhi ani sawaxeligama aaan tnone of your business waxba shaqadaada maahan aftalyaaniguna waxaa weeye sinifrega ka ahaw shaqo uh, kuma lihid waxba kaama kuseyo tareesadaada maahan waxba tareesadaada maahan a itsnne f yur business r taasi waa howlaha iyo howlaha maraakiibta the young man said ninkii yaraabaa wuxuu yidhi reudly si madax adaygleh wuxuu u yidhi this is a rvat conrstion kani waa wada sheekaysi khaasa ayuu si madax adaygleh u yihi this ani is wa istaasi ee dista waxa weye af soomaliga kani weeye haddii lab ay tahay ama nin haddii dhadig ay tahayna tani weeye shay kasta af soomaaliga lab iyo dhadig bu leeyahay marka haddii aad rabtidna kanibaad ku macnaynaysaa haddii aad doontidna tanibaad ku macnaynaysaa had walba waxaad raacaysaa tilmaanta aad bixinaysawaxay ku salaysantah lab yo dhadig istana waxa weeye ahaansho af soomaaliga waxay noqonaysaa waa mararka qaar a mararka qaarna weeye marka haddaad doontana waqooyi baad u dhigaysaa af soomaaliga haddaad doontana koonfur baad u dhigaysaa waxaad leedahay this kani is waa amaba this kani is waxaa weeye middaa doonta mar aday ku taallaa this is kani waxaa weeye aprivate conversation wada sheekaysi haasa casharka hal maraan maraayaa aabuaoodalast week asbuucii lasoo dhaafay iwent to the theatr anigu tiyaatarka ayaan aaday buu yidhi iavergood seid fadhi aad u fiican baan qaatay markii tiyaatarka aan tegey the blay cayaartu was very interesting aad bay xiise u lahayd i did not enjoy it anigu kuma aanan raacaysan ciyaartaa iyada ah ayang man nin yar and ayang women iyo nagyar ayaa waxay fadhiyeen bihynddnimihii anigu gadaashay they wre tlking waxay u hadlayeen ninkaas iyo naagtaasi yar lowdly si sare ayay u hadlayeen i god very angry anigu aad baan u cadhooday ama aanu xanaaqay i couldnot bir uma aanan dul qaadan karin it jilayaasha ee i cnot ber here ma aanan maqli karin weeye the actres jilayaasha i tun around waan miliixsaday oo waan jalleecay eman ninkii ayaan eegay and dhe women iyo naagtii angarily si cara leh ama si xanaaq leh they did not bay ma aysan bixin ani attentin wax dareena ma aysan bixin n te end ugu dambayntii ama dabayaaqadii i could not beer it uma aanan dulqaadan karin qayladoodaasi itnround waan milicsaday haddana again mar kale ntrr war eray ma maqli karo ised angirly ayaan u idhi si carale it's nn f yur bsiness wax aad ku shaqo leedahay ma ahan shaqadaada ma ahan waxba kaama gelin the youngman sed ninkii yaraaba wuxuu u yidhi reudly si madax adayg leh this is a rivate crsatn warheedhe kani waa wada sheekaysi khaasa wiil yari iyo aargabaryari uu ka dhaxeeyo ea lagu yidhi ninkii odag ahaa marka reudl waxa weye si madax adayg leh weye reud bay ka timaaday waa madax adayg oky madax adaygwaama nin timihiisu jareer ay yihiin ama haraga maqaarkiisii madaxa uu adeg yahay miya waamaya waxaa weye qofka maskaxdiisu aan waxba gelin weye wixii iyado uu og yahay haddii kale uu isyeelyeelayo oo ismoogmoogsiin uu ku jiro sidaas darteed waaanrabnaainaan jumladwalba o ka dhisan teinniskay tahay aanu sheegno sida caamka ah tenisyada afka ingiriiska afar teinis weeye dad baa naxaya afar teinis weeye markaan idhaahdo tenisyada ingiriiska maxaa ku diidaysaa waxaad rabtaa laba iyo toban teinis a ingiriiska ka jira inaad tihaahdid laakiin markaad qaan gaadhaad ogaan doontaa in ingiriisku afar teinis yahay balse haddaba aan kuu kala sheego waayo soomaalidu waxay tidhahdaa beenlow nin fog iyo nin dhintay buu markhaati ka dhigtaa de haddaba aan isu joognah hadda, hadda sheeg adan afarta tenis ee afka ingiriiska waxaa la yidhaahdaa afar baresenti afar basti afar future iyo waxaaweeye shan conditionaal ayaa la yidhahdaa marka afarta baresenti haddaan sheegno waxa ay kala yihiin tenisyada ama sharciyada in ingiriiska uu ku dhisan yahay oo dhan marka basivoice activoice laga tago waxaa weeyaan reer baresenti baan ka bilaabayaa afartoodaasi waa bresenti kasta waxa uu wataa laba continius basti kastana wuxuu wataa laba continius futer kastana wuxuu wataa laba continius osonow conditionalka continius ma wato waxaan lehnaa marka bresentiga annagoo ka bilaabayna waxaa jira bresenti tennis waa kan koobaad breentcontins tenis, tenis. labaad breenterfecttenis saddexaad breent erfectcontinstenis afar ma iga haysataa bresenti waxaad u gudbaysaa haddana reer baasti u gudub afartoodii kow rbas teinis haye bastcontinsteinis haye bast berfect teinis haye bast erfectctistns haye fiuger u gudub furte frcnttafrrctfrrfectcttens saddex afar ku dhufo imisaad haysataa labiya toban labiya tobanka teinis ee caadiga oo kuwaas kan afraad aan kugu daro conditionalis baa la yidhaha shuruudlayda conditionalis marka la keexaya waxaa weeye conditionalis shuruudlayaashu tell waxay sheegaan almost inta badan falsa ids fikrado beena ayay sheegaan oor amaba tolk intrigrate ama hadal ku jira shalaitay sheegaan ama qoomama hadal ku jiray sheegaan waxaana ay kala yihiin bresent real conditionalo rtnalctnsaddex bast real conditional bast unreal conditionl futur possib oo kan shanaad ah hal jumlad haddaan tusaale uga soo qaadana waxaa ka mid ah if i wre you haddaan adiga ku ahaan lahaa waa ai marka keliya waar la siin karo i would bury myself in life nolosha ayaan isku caasi lahaa ry waa qof baad yasaysaa haddaan adiga ku ahaan lahaa aniga noloshaan isku aasi waaad leedahay if ihadii aan anigu haadmanin lacag aan haysan lahaa ijwaaan ku raaxaysan lahaamaryn o al saaa leedahay marka afartii tainis waanu sheegnay ee afka ingriiska u ka koobnaa haddaba casarkan iskama dhisna ee tainisyadaasi ayuu ku dhisanyay jumladihiis ay ku dhisan yihiin waaanrbaa marka si aan u bayaaninno jumladi walba teiniska ay ku dhisan tahay islamarkaana itusoo itaabsiya aan u samayno waxaan leenahay last week asbuucii lasoo dhaafay iwen to the theyater tiyaatarka ayaan aaday weeye jumladaasi waa wax dhammaaday tagto waay waa simbol bas teinis teiniska saddexaad ee afka ingiriiska weeye jumladdaasi waxaana suura geliyey simbol bas teinis inay tahay wenti baa meesha taalla wenti waxay ka timaaday goobay ka timaaday ogsoonow go ereygaasi isaga ah waa irregular veb waa ficil aan hoggaansamin ficillada ingiriiska labay u qaybsamaan irregular e verbs iyo regular verbs ficillada hoggaansama iyo kuwa aan hoggaansamin kuwa hoggaansama waan arki doonnaa laakiin kuwa aan hoggaansamin ayaa afka ingiriiska ku badan dee sidii loogu talagalay ee loo soo qortay dadkii luuqadda lahaa baa u soo qortaye sidaas baad ku xifdinaysaa adiguna waxba kama beddeli kartid jumladaasi simbol bas teniswy simbolbas tenistenis walbahu waxa uu leeyahay wax la yidhahdo stat ofinytofactin inkastoo ma arkayse kuwa ctiuska aanu lahayn satof bin haddaba haddana afar kalaa loosii kala qaadaa hadalka waa inuu noqdaa ingriisiga afrmative jumlada waa inay noqotaa tenisku aqhbaarside waa inay noqotaa ama waa inay noqotaa quatcn su'aalside waa inay noqotaa ama waa inay noqotaa tan saddexaad h

haddana waxaan rabnaa inaan ogaanno ma akhbaar baa ma diidma ma su'aal ba mise su'aal iyo diidma is wata waa akhbaar waayo war dhacaayo oo la sheegaayo war macnihi dhacay oo la sheegaayo waay ma ahan wax la isweydiinayo sitimaankii lasoo dhaafay ama toddobaadkii lasoo dhaafay anigu waxaan aaday tiyaatarka war baa lagu siiyey jumlada labaad hd aiehad anigu a very good sed fadi aad u wanaagsan baan qaatay waa dhacda dhammaatay iyaduna averygoodset waa simol bastn stainiska saddexaad ee afka ingiriiska weli akhbaar bay taagan tahay yaa yes, suuro geliyey simbol bast half had baa meesha taalla had waa irregular veb waa ficil aan hogaansamin waxaana uu ka yimaaday alf s af ys marka simbol bresent ay tahay magacuiyaalada ingiriiska ee toddobada a Greezka, yata, bada, i u w d h t waxaa loo kala siiyaa i w da iyo ba waxaa la siiyaa htna has baa la siiyaa si kale haddaan u dhigo wax walbo oo keli a marka ay laga reebo waxaa weeye haas baa loo isticmaalaa ay qaataa ebtebtoafka hafna waxaa la siiyaa wax walba oo jamaca marka ay lagu daro intaasi ku kalsoonow jumladdana waxaa weeye afarmative weeye akhbaar sido weeye oo basti ah hadda ycayaathe blay cayaarta was very intrestn aad bay xiiso u lahayd jumladdatan waxaa weeye simbol basi ternisway iyaduna simbol basi tarnis oo weliba state of viin marxaladda ahaanshaha ah weeye oo ahbaar ah oo weliba aformative ka sii ah ha fiirinin wos iyo in g baa meesha taalle ee interesting intaad aragto in g wadato wos sababta macallinka u leeyahay simbol basi tarnisway waa maxay miyuu waasha ha isdhihin miyaysan ahayn ha isdhihin ha is-tusaalaynin calaamadda lagu garto basctinstainiska afaraad wos iyo r ing verb ficil ing wata soma ahayn wos iyo wr maxaa macallinka uu u diidan yahay ma, e, ma arkayse ing da iyo wosta waxaan u diidanahay meeshatan bast continous ma yaallo waayo jumladda waxay ka dhisantaa subject ayay ka dhisantaa marka ugu horraysaa meeshaana wax subjecta maba yaallaba the blay cayaartaasi iyadaa la daawanaya objecty weeye marka waa ciho very baana meesha yaalla deblaycayaarta wos waxay ahayd ahaansho wa jumladda veryintrst mid aad xiiso u leh sifa ayaa manihii ahaansha ahaan inay sifa tahay lagu tilmaamaya sida awgeed interestin markaa sifay <emphasis> <Okay>. u taagan tahaye ficil ma ahan iska <emphasis> fiiri omarka wa maxay haddaysan bscsjumladan ahayn waa iba ost ofen marxalad ahaansho ah weye waana woswosna waay ka timaaday isbay ka timaaday iska firi uh, uh, infinitivek waa irregulr veb was waxay ka timaaday is bastigeedii waa ws bast barceblan uh, uh, waxaweye ben weye ok ka gudub ai anigu didnot enjoy kuma raaxaysan it ciyaartaa iyadaa kuma aanan raaxaysanin waa simpl bas tainis oo negative diidma ah did baa meesha taalla did, did waxay ka timaaday du infinitiveka iyo dess iska firi bastig waa did haddii did meesha ay timaaddo ficilka waa in uu ahaadaa e infinitive waa inuu ahaadaa lama dhihi karo enjoyad iyo did laysuma keeni karo meesha i did not enjoyad lama dhihi karo anigu kuma raacaysan adoo ujeeda haddii laakiin jumladda diidma aysan ahayn oo ahbaar ay tahay waxaad dhihi kartaa enjy waan raaxaystay sidaasi markaasi way ku sacantahay ed haddaad enjy ku darto enjyna waa nfinitiv hadda ficil sidiisi u dhashay w waana regulrvebwaa ficiltoosa anigu dtnjy kuma raaxaysanit ciyaartaasi waanu garanay tainisk ay tahay simbast weye oo negative didma ah ayng men an ayng women nag yar iyo nin yar wore sitt ayaa waxay uh, fadhiyeen bhi m anigu gadaashay subjectibay wadataa jumladda tan ayaatcsaxa intc saa ta waaan ku cadayn karnaa ygmananayng women nin yar iyo nagyar ayaa subject hogaamiye u ah jumlada oo ficil samaynaya haye wr iyog na waan aragaaciti ogwadata iyow marawiijambaala siinaastcsk mara nin nyar iyo ngyana waaey labadoodu jamac bay noqonayaan waa iwaa bast ctisins tainiska afaraad ee afka ingreecka weya jumladaasi islamarkaana qeybteedi ah afirmative abaar ahbaar side ah warbixinaysa ta wr talking waxay u hadlayeen lowdly si xawaare leh ama si sare iyaduna waa bast ctis tins waa r subjecty r da oo subjectblas lagu daray wr bs i n g baa meesha yaalla waana afirmative ahbaar bay dhiibaysaa ai god very angry aad baan u uh, xanaaqay jumladdaasi waa symbol bast teinistainiska saddexaad ee afka ingriiska weeye got ayaana suuro gelisay got waa irregular verb waa ficil aan hogaansamin waxaana oo uh, asalkiisa uu ka okay, yimaaday get uh, ayuu okay, ka yimaaday bastigii waa got bastbarcibyelkana waa gotten haddaan haldanahay oo benlow aan ahay ka fiiriya irregular vebsk meelaha ay ku qoran yihiin ai anigu cudnot hear anigu ma maqli karo the actre jilayaasha ma maqli karo jumladatan waa siml bast tenis yaduna mbast ten waxaa suura geliyey ud jumladatan intahay ud waxa ay wa ka timaaday can bay ka timaaday waxaana ay tahay irgular veb bastwaa d atarwaaajumladatan sidoo kale waxay tahay baast waxaa usii dheer inay tahay negativ didmo cular oo qaablaawo ah ay anigu tun round waan milixsaday waa simbl bast tiinis oo ahbaarsido ah waayo tan baa meesha taalla oo baasti noqotay tan waa regular veb ed baa lagu daray tarnid weye i ld at the manthe wmenangirily waxaan u eegay ninkii iyo naagtii si caraleh waa simpl bast tanis oo akhbaarsido ah jumladda waa afirmative sidaa daraaddeed maxaan ku caddayn karnaa baasti inay tahay luke oo regular veb ah ficil toosana ayaa ed lagu daray baasti laga soo dhigay the iyagu did not ay any attenti ma aysan bixin wax dareen ah jumladaas iyaduna waa simbast tainsteiniska saddexaad ee afka ingriiska haddaad doonto adigu tainiska sagaalaad ka dhigo adayg ku taallaa laakiin anuu waxaan xaq u leeyahay inaan ku bayaansho sida ay tahay jumladaasi waa simpl bas tainis baan idhi yaa suura geliyay dig baa meesha yaalla oo ma arkaysafnit ficil sidiisa u dhashay by ah halkaayaalla sa awgeed did xagey ka timaaday did waxa ay ka timi ama ay kasoo baqooshay meesha loo yaqaano infinitk du iyo dasbay ka timadadasheega waana regular b fici aan hogaansamin sida awgeed bastiiisa waa did basbariana waa dandamaadkii hakad baa meeshaku jira hakad meeshuu gala jumlada way isku xihan tahay bayka dhiganaa ticud not it ugu dambayntii uma dulqaadan karin jumladaasi waa simbol bas teinis tainiska saddexaad ee afka ingiriiska oo diidmo ah waxaana suura geliyey inay simbol bas tahay koowaad kud waxaana kudd ay ka timaaday kan waa irregular veb inay diidmo tahayna waxaa suuro geliyey not kud oo ay raacday not haddii marka kud meesha ay timaaday kan baasti laga dhigay kanaaba baasti laga soo dhigay kudd laga dhigay ficilka ber oo dulqaadashada ah baasti ma noqdo isagana laba baasti la iskuma dhufto okay itanround again mar kale ayaan milixsaday haddaya soo aragta tan waa simpol bas tainis ficilka tan ahna waa regular veb waa ficil hogaansamo weye ed toos u qaata tan baastiiisu waa tant waad aragtaa icntharawrd anigu eray ma maqli karo ma maqli karayo eray waa diidmo oo simbol bresnttainis atainiska labaad ee afka ingiriiska ah weye ficil sidiisa u dhashay kanot lasoo gaabiyey kanti a meesha ku yaalla ised angar waxaan u idhi si carale waa simbl bastainis maxaanku cadayn karnaa sed oo basti ah waa meesha fadhiya waxaana sed ay ka timaada say waxaana weeye irregular verb ficil aan hogaansamin baarta cidiyalkana wuxuu noqonayaa sed sidiisi kudaa tnone of your business jumladdatan iyadu waxaad shaqo ku leedahay maleh weye waana simpl bresentenis oo ahaansho ah itsta oo manii it hakadka kore ku saaren absrste waxaa laga soo gaabiyey it iyo s lasoo gaabiyey weye it iyadu s waxay tahay none of waxaadan ku shaqo lahayn saa ku soco iml bresntenis oo state of being ah weye ee marxalad ahaansho ah

icraab inaan ugu noqono naxwaha halkan ku qoran ee ingriiska ah eh? a e eh, e rivate convrsation ayaa nidhi eeda eh waa maxay eda eh waa articele ingiriiska wa waxaa jira laba qaybood oo articldd articl iyondid articl articaeleka qayaxan iyo articaleka aan qayaxanayn articaleka af somaaligiisu waa maxay waa qodob qodob maxaa loo isticmaalaa in wax lagu qodbeyo eray ama ma arkayse hadal lagu qodbeyo weye sidaasi darteed articeleka maadaama uu laba u kala baxo oo indefnid iyo defenid u u kala baxo ee xaggay ka timaaday madened bay gashaa mise ndned e waxa ay gashaa indevened articale articaleka aan qayaxnayn weye oo qayaxaadiisii aanla dareemaynin oan la arkaynin ingiriiskaba labadaas articale buu leeyahay articaleka aan qayaxnayn waxa uu ka kooban yahay e iyo an anta markaan ku leeyahay ti iyo ahayd isku xidhaha ahayd ma ahan oo e n d loo hingaadinaya ama loo isbeelinaya ma ahan waa a n maxaase loo kala isticmaalaa eda waxaa lahor dhigaa eray kasta oo keliya marka ugu horeya eray kasta oo keli ah ayaa ma arkayse lahor dhigaa erayga intaadan sheegin hadduu keli yahay adigoonan tire sheegin hadduuba keli yahay one word ama one book adoonan dhihin hal book adoonan dhihin haddaad tihaada e bug ayaa laga gara karaa in hal buug meesha uu yaallo eedaasbaa muujinaysa in uu keli yahay eeda jamac ma noqotaa dad baa aaminsan ee jamac lagama dhigi kara mawaalaya macallinka ay dhihi doonaan ama aadan mawaalayan ay dhihi doonaan macallinka igala haraya mawaalni laakiin waxaan idin leeyaha e jamac way noqon kartaa waxayna ku noqon kardaa e marka ay jamac tahay tusaale ahaan hadaad tiraada e bug waa buug buugaag markaad dhihi rabtid buukis baa leedahay es intay ka timaaday waa eediy afka hore saarnayd oo lasoo wareejiyey oo es gadaal iyadoo ah la keenay weye bukis haddii keli laga dhiga est keli ma noqotaa haa esta gadaal u qaad iyadana e ku bedela afka hora dhig e buk saas weye eeda maxaa loo isticmaalaa eeda waxaa lahor dhiga iyaduna ma arkaysa erey kasta oo ka bilaabanaya oo kelia oo shibanne ka bilaabanaya ama consonant ka bilaabanaya sida erayada marka ay ka bilaabanayaan b c d f g h j k l m n p q r s t v w x y z shaqallada eeshibanayaashaasi wixii ka bilaabanaya oo keli ah qormadooda erayada ka bilaabanaya ee xarafka ka bilaabanaya aandhihi lahaa waxaa lahor dhigaa ee baa lahordhigaa oo lagu qodbeeyaa waxaad sheegtay aadan o en enta xaggay gashaa entu iyadana waxaa lahordhigaa erey kasta oo keli a xarafkiisu ka bilaabanayo sida e e i o u fawoliska shaqallada tusaale ahaan appl oo kale tufxa wa macnihii keli waxaan leenahay an appl tufxan leenahay masuro xikmadda ku jirtaa waa maxay marka in e oo iyadu shaqal ah la hor dhigo iban ani aaeray ka bilaabanaya xarafka shibanaha ka bilaabanaya lahor dhigo waa maxay xikmadda ku duugan was waase maxay in an oo iyadu ah e n oo qodob ah lahor dhigo erayga xarafkiisu ka bilaabanayo ama erayada xarafoodu ka bilaabanayaan shibanayaasha sida abal oo kale xikmadda ku jirtaa waa maxay xikmadda ku jirtaa waxay tahay adduunyada balas iyo balaas layskuma daro ama minus iyo minus laiskuma daro haddii minus iyo minus la isku daro wax daba kama dhalanayo laba naag adigo isku dar orod ailmaha dhalaanu laba nin orod isku dar ilmaha dhalaanu suuragal maahan weeye haddii nin iyo naag la isku daro ilaahay idamkii waxaa la filanayaa in falgalkoodu uu ka yimaado ubad haddii blas iyo minus korontada la isku dhufto idamka ilaahay falgalkoodu korontaa la sugaa nal in lagu daarto iyo wixii lamid ah sidaa iyo si lamid ah ayaa xigmadda ku jirta waxay tahay in lakala la isku dhufto shibane iyo shaqal ama shaqal iyo shibane tusaale ahaan hadda brivate ba meesha yaalle haddaan dhahna ka warran ane brivate oo articale ane aan siino macneheedu waxay tahay in labahihaaaanaslaba shibane aanan isku dhacayn haddii aan dhahna kawarran ee apble laba shaqal iskuma dhacaan sidaasi darteed waa in la helaa balacia maynus weeye waxaanu garanay markaa article inay tahay articale loo yaqaano indefinite article private waxaanu leenahay waa adjective sifa weeye conversation waxaa weeye wada sheekaysi waa nown nownka waxaa weeye laba qaybood baa loo kala qaadaa inkastoo dhoor iyo toban nuucuu yahay laba ugu waaweyn waxaa loo kala qaadaa concrete nown iyo nown ama garamir loo yaqaano abstructnon haye concrete non waxaa la yidhahdaa waxyaabaha la qaban karo gacanta la saari karo ama shay ama beni aadam ama dad ama xaywaan ah abstractnon waxaa la yihahdaa waxyaabaha aan la qaban karin ee dad xaywaan ama shay ama ma arkaysa beni aadam ah sidaas awgeed conversation waa wada sheekaynsi miyaa la qaban karaa waa maya commn non weeye horta wada sheekaynsi qof kaas u leh maleh waa magac guud wuxuuna ka sii yahay abstructnon in kastoo abstructnownku nafsadiisa uu kala baxo uu u kala baxo afar qaybood sida rcnonofcofqrcofac iyo mid kale sidaasi darteed conversation mux waa maxay horta ma la qaban kara wada sheekaysi wuxuu la mid yahay cilmiguu la mid yahay cilmiga maskaxdaa lagu qaban karaa lakin sida qaadada ama buugga oo kale gacanta loogu qabto looma qaban karo waxyaabaaan la qaban karin abstructnown ba la yidhahdaa hayeco falsameeyo ah weye action weeye waayo conversation waa ficil la samaynayo o aan la qaban karin lakin maskixiyan ama la dareemi karo afka laga sheegayo sidaasi darteed axkaamtiibaa wadnaa last week waa garamerke sitimaankii lasoo dhaafay waxaa weye waa adverb waxaa weeye adverb loo yaqaan adveb of time weye ay wa bronown waa magau yaal waa personal bronown waa magacu yaalka shaksiga ah waa singular waa keli waa subject waa ficil sameeye wuxuuna ka sii yahay gender loo yaqaano common gender waayo ai aniga adigana aniga waad isdhigi kartaa aniguna anigan isleeyahay gabarna anigu way isdhigi kartaa wiilna aniga w isdhii karaainnaagbay wadaagi karaan went waaeye wa verb ficilweye ficilada waxaaloo kala aadaa tranati iyo intrantbficilhogaansama iyo midaan hogaansamayn sidaas awgeed transativeka macalimiinta qaar waay ku doodaan in aan la qaybin karin lakin anwaaan idin hayaa inaan qaybi karno maclimintu waxay dhahaan inta badan transatifeku ma qaybsamo lakin in transatifka ayaa la qaybiyabay dhahaan sida bugaagtaaar aku exawaaawala qaybi karaalakin anuu waa la qaybin karaabaan -qay taaganahay transti iyo intranstilabadaba firqooyin kala duan bu leeyaha usaana waa idinkugu filan hadaan soo aadano وانت حقيب كي, كي ماذا incomplete transitive verb يا yeah, complex transitive verb يا yeah, double transitive verb حقيب كي ماذا ما هن مية transitive double transitive verb complete complete transitive verb incomplete transitive verb و grammar السلكيس ويا يعني transitive verb فرقت القد كم بدأ اسكو سو transitive verb كيف على سيك الغيبيه intransitive verb كا وحاسو جليه هذول بقى erayada xataa irregular vebka soo geli kara ereygan weynti wuxuu ka yimaaday go asalkiisu haddii jumladda sida loo dhisaahu ay noqoto mid transativ ana transative bu noqon karaa si hadii loo eego lakin hadda waxa weye waa in transative eb wuxuna ka sii yahay irregular veb ficilaan hogaansamin weye tu waa breposition waa meeleya breposition of direction weye th wa -we article waa qodob waxaana weeye dfinit articl articaleka qayaxan ama qodobka qayaxan weeye waxbuu qayaxaa waxaan soo aragnay indeenod artical articaleka aan qayaxanayn baan soo aragnay waa a y an hadda aan si si ku soo daalnay sidaas darteed muxuu qayaxaa noo sheeg artikalekuse ma leeyahay jamac iyo keli artikaleka loo yaqaano deenod artical haa waa uu leeyahay deenod articaleku jamac iyo keli qoraalka kuma kala duwanaanayo laakiin waxa uu ku kala duwanaan doonaa akhrinta ama dhawaaqa haddii aad tidhaahdid di waa keli markaasi keli bu tilmaamayaa haddii aad tiraahdid dena wuxuu tilmaamayaa jamac sidaa awgeed hadda thiyatr baa meesha yaalla di thiyatr ayaa laleeyahay tiyatrka haddii thiyatarka jamac uu ahaan lahaa the thiyatres baa loogu dhawaaqi lahaa sidaasi darteed muxuu qayaxayaa af soomaaliga nagu dareen si aadan waxa uu qayaxayaar masraxa kan ama tiyatarka kan inuu yahay mid la isla yaqaano la wada og yahay buu tilmaamaya tusaale ahaan haddaan dhahno thiyatre thiyatr basw waa thiyatare jinne yaa yaqaana waa thiyatarke lakiin haddaan dhahno di thiyatare tiyatarka waa tiyatar la wada og yahay thiyatar nafsaddiisaa ku soo haray waa nown magac weye garamirkiisu waa common nown waa magac guud waa haddii loo bahdococreton sidoo kalena waxaan dhihi karnaa balayc wuu ka sii yahay haddii aad u baahato gendarkiisana waa newter gender i haddan kusoo sheegay waxaanu haa ronon waa rsonarnonwaay kasii tahay frnglruject waxayna kasii tahay commn gender had waxaweye waa verb ficilweye halfbay ka timaaday waa intransitive veb waa ficil aan hogaansamin waxaana uu ka sii yahay veb loo yaqaano auxiliary veb ficilka gurmadka midka loo yaqaano weyeok waxaa ku soo haray e e haddan soo sheegay waa articl waa indfnit articl very waxa weeye waa adjective sife weye waxayna ka sii tahay naxwe ama gramir loo yaqaano cambarsm adjective ayaa la yidhaahdaa very haddii loo baadana waxaan dhihi karna adverb of dgree lakin cambaresm adjective weye guud baa kusoo haray guud wanaagsan weeye waa adjective sife weye waxaana uu ka sii yahay cambarism adjective weye wuxuuna ka sii yahay scale waayo cambarism adjectiveka laba qaybood ba loo kala qaadaa scale adjective iyo non scale sidaasi darteed miisan in la saari karo waxaa deliil ku ah guud wanaagsan beter ka wanaagsan besta ugu wanaagsan buu noqonayaa seat waa fadhigii waa nown magac weeye waa common nown waa magac guud waa concrete nown blaysu ka sii yahay th waarticl wa dftrtcl wa verul waa inttive regular veb was waxaa weeye is bay ka timaaday garaamerkeedu waxaa weeye verb interancitiv verb irregular veb very haddaan soo sheegay waa adjective waxaan dhigi karaa camberism adjective weye interesting waxa weye adjective i bronown personalbrounown subject singular common gender did du bay ka timaaday waa verb tratver iregulrverb not we waxaa weeye adverb weye waxayna ka sii tahay gramer loo yaqaano sentence adverb grammer loo yaqaano weeye enjoy wa we verb wa intrancity verb waxaana axkaanta uu ka sii yahay naxwo loo yaqaano regular verb it waa bronown waa impersonal brounown fiiro gaara it macalimiinta sharafta leh inta badan qaarkood anuu aqoon dara inay ka tahay ma garanayo oo naxwaa aysan garanaynin dabcan wax way yaqaanaan iyo in ay xaasidnimo katahay ma kala garanayo waayo it waxay ku tilmaamaan ama macallimiinta badi ardayda ay u baraan in it keliya loo isticmaalo beni aadamka iyo xaywaanadka sorry xaywaanaadka iyo shayayaasha keliya aan beni aadamka loo isticmaali karin lakin anigu waxaan idin caddaynayaa oo axkaantiisa caddayna aan idin hayaa it in loo isticmaalo bani aadan iyo xaywaan iyo shay intaba lakin marka xaywaanka loo isticmaalayo iyo marka dadka loo isticmaalayo inuu kala axkaan yahay marka loo isticmaalayo itusoo itaabsiyi baan ku kala baxaynaye xaywaanka ama shayyaasha marka ita loo isticmaalayo amamanoolaha waxaa la yidhaahdaa naxwo loo yaqaano imbersonalbronownoro وييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييييي الله استعماله حيواناتك يوحي <متحدث> أه. لكن الله استعماله an ان حيوان إن الله this is kani waxaa weeye aban ama tani kani waa qalin weye firi it markaas waxaan u soo qaadanaynaa qalinkii itis aban waa qalin isagu aan leenahay marka magacwiyaal jumladda aan u isticmaalayno sidaas darteed markaas it waxay tilmaamaysaa shay amaba haddaan soo qaadana its acow iyadu waa sac xayawaan weye in dadka loo isticmaali karo waxaan ku tusaya t waaanigawh umidka kula hadlay anigu maxaywaan baan ahay mise dad markaan anigaan isu isticmaalaya waxaan leenahay it's your mother waa hooyadaa whold th opl midda dadka caawisay haye hooyadaa maxaywaanba iska dhaafbal dad magacaba keen waxaan leenahay its his father ali waa aabbihiisa cali hubikame kaasoo isagu noqday daruula madaxweynaha u fiirsan yaa markaasi it maxaa loo isticmaalay cali cali sow beni aadan maahan haddaba soomaalidu waxay ku mahmahdaa mar kale beenlow nin dhintay iyo nin fog ayuu markhaati ka dhigtaa waxaan rajaynayaa in maraan dheeraynba buuggan aad ku arki doontaan it oo beni aadan loo isticmaalayo markaasi waxaad kaga baahibaxaysaan ama idin caddaanaysaa in it loo isticmaali karo bani aadamka fikraddii ahayd it looma isticmaali karo xayawaanaadkana ee dadkana meesha ay ka baxayso ee ahayd ilen dad baa ku dooday it looma isticmaali karo dadka xayawaan keliya iyo shaybaa loo isticmaali karo fikraddaasi oo ahayd dad looma isticmaali karo erayga it ah in ay meesha ka baxaysana hadda igama qaadanaysaane marka bugga cashar ka mid ah ilen anuuma qorin buuggan waxaa soo qortay dadkii luuqadda lahaa l g alexander baa soo qoray markii aad ku aragtaan casaradiisa it dad loo isticmaalayo ayaad anigu rumaysan doontaan haddii ilaahay uu ka raali noqdo haatanse yaanan ku daallin aan ka sii gudbo e waa articl waa indffd articl ayangi waxaweeye waa adjective waa cambarismadjective waxaan lenaha waa scaladjective men waa non wuxuuna ka sii yahay commonnon waxaana uu ka sii yahay ccon waxa uu genderkiisu yahay muscoligender ane waxaweye cjctin weye jtrwabaan ka, we ka boodfilaseh a waa cjctin isku xiro weye cojuctinka afar baa loo kala aadaa waxaweye suorajtjratjct iyo splet cjuctin weye haddaba cordinatinjctin haddaad aragtid an meeshaasay gashaa -ga e -ga aticlaticl weye g wa adjectv wa cmsmadjectv weye scal weye weliba wa women waa non wa commnnon wa ccon waxayna wa ka sii tahay gender loo yaqaano gendarken ku sheegna waa feminnegender wr waxaa weye waa verb, verb rrirgularverb weye wa marna waa xulayveb iska ilaali sitt waxa weye wa vr warulrr wa iregularver hin waxa weye waa cmere wa, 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 wa melya wa ware

i wa fiil sameeye subject weeyeen miina waxa wa weey fiil lagu me mi wa waxa pronoun wa personal pronoun wa first person wa singular wa object Gender wa common gender i wa pronoun personal pronoun uh, they wa pronoun wa personal pronoun wa third person wa plural wa subjecti, gender subjecti genderkana wa common gender war wa verb intransitive verb irregular verb talking wa verb Inter uh, regular verb hadii loo badana transtive jumlada lol aerb adverb of maner i pronown personal pronown first eso singular subject gender common gender god verb irregular verb ery uh, degree adverb of degree oradjective labadaba angryadjective attributivedjc i kabut verb و intransitive verb و انا a peculiar verb i'm verbs of perception is marakakar not was sent, sentence were adverb of sentence here were verb were irregular verb و intransitive the article definite article actor verb noun و common noun concrete noun people gender code no common gender suject singulrcommongener tarnrown tan keliya haddaan soo qaadanno waa verbwwaa wa, in tratransative nu noqon karaa waxaana weeye nown veb loo yaqaano regular veb laakiin haddii tandrown aad aragtid waa componed preposition naxwo loo yaqaano compone repositionka waxaa lagu yaqaanaa ficilada emeelayaasha raaco way aan ka harin ai waa soo sheegay luke waa verb itrasiti ama transitive haddii jumlad la geliyo islamarkaana regular verb at be reposition weye erebositionka ayaa fara badan blace ma aan hadda luke at hadda way wada so socdaan waa componed erebosition h ka gudub men ka gudub an waa jct wa cordinatingcjcti The article, definite article, women noun, common noun, concrete noun, people, gender, masculine gender, angrily, adverb, adverb of mana, I, pronoun, person, uh, they, pronoun, personal pronoun, third person, singular, uh, third person, plural, subject, Gender, common gender. Did verb, intransitive, regular verb. Not sentence adverb. bay verb, intransitive, irregular verb. Any adjective, indefinite adjective. Attention verb, uh, noun, abstract noun, abstract noun of action. In preposition, preposition of place. The article, definite article. End uh, verb, regular verb. Transitive, intransitive, I, pronoun, personal pronoun, subject, singular, common gender, could, peculiar verb, trans, intransitive verb, verb of perception, not simple sentence, sentence adverb, peer, verb, intransitive verb, uh, ir, ir, transitive verb, adilobado, intransitive, irregular verb, it, anticipatory or impersonal pronoun i pronoun personal pronoun subject singular common gender turn round compound preposition again adverb i pronoun personal pronoun singular subject common gender can't verbs of perception peculiar verb with simple sentence adverb here verb intransitive verb irregular verb a article, indefinite article, word, noun, common noun, abstract noun, neuter gender, I, pronoun, personal pronoun, singular, subject, common gender, said, irregular verb, intransitive, from say, angrily, adverb of mana, it, percept, uh, impersonal pronoun, is, verb, intransitive verb irregular verb really adverb of mana this demonstrative pronoun sometimes demonstrative adjective like in other demonstrative pronoun bijumlat da is verb to be intransitive verb auxiliary irregular verb private adjective conversation noun common noun abstract noun cwaxay ila <muchayla> tahay inaan axkaanta halhal kuugu sheegay igana raalli noqo haddii aan kugu dheereeyey saas u kala baro waxaa lagaa rabaa luuqadda ingiriiska eray kasta meesha uu asalkiisa ka yimaadana inaad garato teinis kasta jumlad kastana inaad garatid hal maraan ku celinaya marka casirka toosaan uga soconaya e rivatcnrstnwada heekaysiaa Last week, Sitman Manghi la I went to the theatre theatre Kayan Ade. I had a very good seat for the Amban Ambani. The belay Ayar was very interesting at the Hisurahi. I did not enjoy it kuma Anan Ra and A young man and a young woman near in Nagir Ayh were sitting behind me, Gadashi Didi. They were talking loudly and Si. I got very angry at Banu Ai. I could not be hear the actress Man and Magghlikr insha. tan round waan milicsaday i, I luoked at the man ninkii baan eegay and dhe women iyo naagtiiba angarily si carale they did not bay ma aysan bixin any attention wax taxadir ah in the enda ugu dambayntii i couldnot pir it uma aanan dul qaadan karin i turnan round again mar kale waan milicsaday i can't hear aword war eray ma maqli karooy i said angarily ayaan u idhi si carale its none of your business war shaqadaada ma ahan the yug man said ninkiiyaraaba reodl si madax adaygle wuxuu u yihianwaa wada sheekaysiaa casharka ahmadiisa kale waxaweyersns waba tareesadada maahan cmrehennrc hangaban ancmsniyo curis comrehensnwaa fahanka brcs waa wixii gaaban and comositn iyo curis weye sida aan hore u sheegay macalimiintii inta badan buuga bastagka qaybta hore kaliya ahriyaan laakiin qaybahan kale way ka tagaan laakiin qaybaha ugu muhiimsan oo dhan waa qaybaha ugu hooseeya casharkan ama casharada buuggan waa ay tirsan yihiin erayadiisii wax walba way tirsan yihiin sidaas darteed waxaa loo baahan yahay inaad ka taxadartid comrehension bracs fahan gaban andcomositioniyo curis curista macneheedu waa maxay waa alifaad ama hindisaad ama curin waa waa wax la rabo adiga inaad alifto su'aalaha laguu dirayo jawaabaha inaad adigu curisaa lagaa doonaya adoo casharkii hore ama casharka kor ku qoran ee hadda aan soo qaadatay ama aan soo qaadanay aad maarkase jawaabaha i kala mid dhigayso sidaas darteed waxaa lagu yidha anser ka jawaab thisqen su'aalahan ka jawaab i north morthen inaan ka badnayn fiftywodds shan iyo konton eray ama konton iyo shan eray waxaan ka badnayn uga jawaab fritalksfarta jijiifta fire gooniya u yeelo weliga hadaad aragto erayo ku qoran far jijiifta macno gooni bay wataan ama waxbaa lagugu sheegayaa ansar ka jawaab this queton su'aalahan ee nort morden in aan ka badnayn ifty wadds shan iyo conton eray ujeeddada laga leeyay waa maxay waxaa lagaa rabaa su'aalaha soo socda inaad warqad ma ahane boog exercse book bugga adiga aa wax ku miin guriso aad u diyaarsato marka buuggan aad baranaysid sidaas darteed qalinkaaga adoo haysta su'aal kasta hadda lambar bay ka bilaabanaysaa adiga markaa ka jawaabaysid lambar ma ka bilaabaysid waxaa weeye jawaabtaa bilaabaysaa joogsi baad leedahay marka joogsi aad tidhaahdid su'aasha labaad waa ku daba qabanaysa adoona wax lambar aadan u samayn markaasi waxaa la rabaa su'aalaha oo dhan marka aad ka jawaabtid in ay ka soo baxaan shan iyo konton eray ama konton iyo shan eray waa la qaadan karaa afar iyo konton eray saddex iyo konton eray afar iyo konton eray koob iyo konton eray afar eray waad baadili kartaa ama waad khasaari kartaa jawaabahaagu laakiinse lama qaadan karayo konton eray wax ka hooseeya shan iyo conton eray wax ka badana lama qaadan karo maadaama buugga erayadiisaba ay cabbiran yihiin ama ay xisaabsan yihin sidaan kuu sheegay sideed marka u xisaabinaysaa horta aan is weydiinne eray iyo xaraf ma kala naqaana waa suuragal dadka qaar inaysan aqoonin marka inaan isu sheegnaa wanaagsan erey waa maxay erey erey waxaa la yidhaha afsoomaligu xarfo dhibco isu tega wa horta xaraf waa maxay xaraf waa dhibco isu tegey waa maxay xaraf xarafkuwaa dhibco isu tegey waa maxay erey eraygu waxa weye xarfo isu tega weye jawaabtu waa sidaas sidaas darteed eray iyo xaraf waxay kale yihiin tusaale haddaba aan soo qaadanno weer aa ku qoran meeshan wer waxaa weeye waa hal eray

waa xarfa isu tegey oo macno sameeya sidaasi darteed waxaa lagu yidhi anser ka jawaab vis qwethoni su'aalahan ee not mordhen inaan ka badnayn fifty wdis an iyo conton eray waxaan kaga badnayn kaga jawaab marka waxaad hadhowdii marka su'aalahaasi aad ka jawaabtid oo aad isku dhex qortid oo lambar aadan u samayn curis baa soo baxaysa curin waxaad curisaybaa meesha kasoo baay sida cashara o ale sidaas darteed wax la ahri karoo curinaa soo baaysa waxaana lagaa rabaa inaa u tiriso halhal sida hadda wer kow did abo td saddex righter afar go shan last lix weik toddobo iyo wixii la mid ah saasaa -sa shan iyo konton lagaa rabaa afar iyo ila conton ilaa ila iyo ila konton yo k eray ma la tiri karaa eeda haa eeda gooni baa loo tiriyaa u fiirsayaa an gooni baa loo tirinayaa the gooni baa loo tirinayaa saasaan kuu sheeganiga marka maadaama aynaan isla joogin aan kala maqan nahay oo wuxuu hawada keliya ay tahay oo cajal uu yahay waxaan aad u danaynayaa inaan ka wada shaqayno waa ay dhici doontaa ama waa ay dhici kadhaa in casharada soo socda qaar kamid ah layliyada noocaan aan idinkaga tago idinka un aad ka shaqaysaan laakiin ahaatan maadaama bilow ama berberatoy aanu nahay waxaanu danaynaynaa inaan iskaalmaysano soomaalidana waxay ku mahmahdaa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan ama si kale haddaan mahmahda u dhigo far kliya fool ma dhaqdo amaba ili keliya hilib ma jaro ama gacmo wada jir bay wax ku qabtaanbadaawgeed ko weer xagee ayaa did te ritr xagee ayaa qoraagu go u aaday latweeks timaankiilasoo dhaafay ama todobaadkii lasoo dhaafay xagee buu aaday qoraha bugan waxaan leenahay the riter qoruhu wentyt wuxu aaday xagu aady tiyaatar the tiyaatarka ayuu aaday ama masraxa last week toddobaadkii lasoo dhaafay awaabtu waa sidaas labo id he njoy isagu ma ku raaxaystay the blay cayaarta ornod mise kuma uusan raaxaysanin maxaan leenahay hi isagu did not enjoy kuma uusan raaxaysanin delay de lay cayaarta adde hu ume ayaa was sitti fadhiyey bhind him gadaashiisa waaan leenahay ay mnayng women nin yar iyo naag yar ayaa wore sitting bhnd him isaga like gadaashiisii fadhiyey afar waardey miyay ninkaasi iyo naagtaasi yahi talking u hadlayeen lowdly si kore oor mise waar day tolking mise waxay u hadlayeen qwidly si deggan waxaan leenahay dhey wre talking loudly si deggan bay u hadlayeen kud de riter miyuu qoruhu hiir uu uh, maqli karayay the actris jilayaasha uh, masraxa ma maqli karay ornod mise ma uusan maqli karayn the riter qoruhu cldnot her ma uh, uusan maqli karin the actris jilayaasha uh, did he tround miyuu milixsaday qoruhu ornod mise ma milixsanin jawaabtu waxa weeye hetunround waa uun milixsaday toddoohat did he say muxuu yidhi eray ma maqli karo ayuu yidhi did dhe yngman miyuu ninka yahi say uu yidhi de blay cayaartu is not interestng war ninka yahi ma wuxuu yidhi cayaarta aad xiisa uma leh ama cayaarta xiise ma le miyuu yidhi or did he say mise wuxuu yidhi this is a rvat crsation kani waa wada sheekaysi kaasa war ninka yahi ma wuxuu yidhi cayaarta xiise ma le miyuu yidhi mise wuxuu yidhi kani waa wada sheekaysi khaasa t ninkii yaraa wuxuu yihi l si madax adayg leh kani waa wada sheekaysi khaa a waxaan u malaynayaa in la fahmay in kastoo maskiinka uusan af somali msha ku hayn keyrc furayaasha dhismooyinka word order qaabka erayada in simlsamnts ee ku jira ahbaaraadka fudfudud ama naxwaha loo yaqaano Uh, wrd order waxaa lagu barayaa qaabka ereyga in simpl e statement ee jumladaha fudfudud ku jira ama ahbaaraadka sahlan kuwa bixiya ku jira e astatement ayaa lagu yidhi jumladda tel as annaga noo sheegaysa abut thing hal shay ayaanu baranaynaa astatement jumladda e waxay inoo sheegaysaa astatement jumlad tels as taasoo annaga inoo sheegaysa abutw al dhammaan baa lagu yii the sentences dhammaan jumladaha in the bassage ee qormada ku jira r statements waa ahbaaro wax su'aalah kuma jiraan waxaa lagu yihi hadalka fahan waxaa lagu leeyahay jumlad annaga inoo sheegaysa shay ayaan baranaynaa waxaa lagu yihi dhammaan jumladaha ee ku jira qormada waa kuwa akhbaar sidayaal ah oo su'aal ama diidmo aan wadan h of mid kasta oo ka mid ah thes statements mid kasta oo ka mid a akhbaaraadkan containis waxay ka kooban tahay ama ay e ku saabsan tahay one idea hal fikrad eah statement jumlad kastana teles as annaga waxay inoo sheegaysaa atwaxaa lagu yidhi jumlad kasta ee e ka midka ah mid kasta oo ka mid ah jumladahan waxa ay ka kooban tahay hal fikrad waxaalagu yidhi jumlad kasta waxay noo sheegtaa ama ay noo sheegaysaa hal shay e astatement jumladda statement haddaad aragtid baa laguyidhi jumlad thatelis as taasoo annaga noo sheegaysa about nething jumlad haddaad aragtid oo hal shay inoo sheegaysaahu is waxaa jumladdaasi ay tahay ama waxaa weeye a imlstmnt waaj اسكفودود اما با نحو لو يقانو فرجي جيفتا لو غو قري سمبل و جملة فودود هاداد اركتو جملة هل اخبار اما هل شي نو شيغيسا و اخبار اسكفودود ب the order قابك of the verb of the word is ايريدا ان ستيتمنت وحال لو غيرو the order قابك of the word is ايريدا in statement. ا ا كجره جملده جملده lu fiiri baalagu yihi at th labadan jumladood fiiri ba lagu yii they labadan jumladood both labadooduba contain waxay ka kooban yihiin the saw isla erayadii dhismaha jumladahaasu waa isla erayadii oo eray bannaanka uga yimaada male waa isku eray labadaba bt laakiins the sam ting isku macno wax uma wadaan erayadii jumladaha dhismahooda waa isku mid laakiin kalamanay heegthe lm ninka booliicka rrstd waxa uu xidhay thiaaaamshaa ma aaa nin boolii inuu xidhay tt ayaa la xiday w th thif tg rstdwaxa uu xidhay the lmnia li waxaanaloo sheegay tanna in ninkii tuugga ahaa ba ninkboliiskaa xiay boliiskinla xiday jumladahan dhismahooda waa isku mid eray bannaan ka yimaadoo kalamale joogsiguwaaxataa joogsiga isumid ay ka yihiin laakiin macnihiaa kala duwan cemnt jumlad ahbaarsido ah haddaad aragtid ama jumlad fudud hadaad aragtid waxay yeelan kartaa qaybood e jdaoo aaano ha jumladdan akbaarsidaha ah ama e, jumladan fudud waxay yeelan kardhaa lix qaybood bt lins ttlakin had iyo gooraale kama badan karto manihii Ma jumlad waxaan la rabaa in nala baro sida jumlad loo dhiso af ingriisiga jumladda marka la dhisaayo lix qaybood bay yeelan karta ayaalagu yidhi maka badan kartaba stadi baro ayaa lagu yidhi the, the order qaabka of the wrds ee erayada in erayadaasoo ku jira the clumnis erayadaasoo ku jira shaxda ama jiitinjiitinta on f ee boga afariy tobnaad waxaa soo socda boga afariy tobnaad baa noo soo socda waa gediga kale ee warqada sidaas awgeed eeg baa lagu yidhi stadi baro the order qaabka of the wards ee erayada inclmnis ee ku jira haxda bch ee bogga afariyo tobnaad nd oxono baa lagu yidhi fiiro gaara faga n b nd notabane nod oxono baa lagu yidi that colm in xariijinta lixaad ama shaxda lamber lix oo ah wen in ween oo wakhtiga u dhiganta canb ay noqon karto attdha bigining bilowga ay noqon karto oor amaba ay weyntaasi oo waktigan noqon karayso attndammaadkaejd waxaanala barayaa macalinkaa ma loo baahanya inuu markaas harxaad dhiibo weyn manedu wxaey goorme wey lakiin sida la rabo in lagu baro oo waajib ay ku tahay macalinka bugan kua akrinaya inuu ku baro ay tahay weyn waxay u taagan tahay waktiga marka waxaanala baraya jumlad ingriisa marka la dhisayo si kastaba ha ahaato buugan siday ku socoto waa haddaya si kastaba atuu ku leeyahay ween waxay mari kartaa afaafka hore ee jumladda amaba way ugu dambayn kartaa laakiin dhexda ma geli karta ayaa xigmad ah ku duugan meesha ween oo wakhtiga ah wakhtiga jumladda horena waa ka dhigi kartaa gadaalna waa ka dhigi kartaa laakiin dhexda ma geli kartid exercises layliyo e ruule xariiji baa lagu yidhi cm todoba jiitin jiitin ama todoba shax xariiji xariiji on waxaa toddoba shax aad xariijin ugu samaysaa sida jarada ama shaxda oo kale eedabel labajibaaran sheid weyn of bebor ee warqad a edobl sheid waxaa weya sheid mararka qaarna go uu noqdaa laakiin hadda waa sheid waa wixii balla weyn dabelna waa labajibaaran baberna waa waradii eer oo oh, berbroniga a berroniga waa pforbnepefo4bnrmarka ruule hoosta ka xariiq ba lagu yihi sev columnies toddoba shax ama todoba xariiqimood macnihii ku xariiq ba lagu yihi uh, ndbshet of paper warqad weyn oo cad intaad soo qaadato macnihii todoba xariijin samee atthtpqaybta kore ee colom ama xariijin kasta qaybtiisi korona rait ku qor baa laguyidhi the numbers lambarada andthewords iyo ereyada given lagugu siiyey nab ee lagugu siiyo ntabl haxda waxaa lagu yidhi rit ku qor tcmacnihii colom kasta ama shax kasta qaybta kore rit waxaad ku qortaa the nubrsambaraa lambarada iyo erayada shaxda lagu siiya ku qor aogare f somaaligwaa minguurin minguuri baa lagu yidhi th rest inta ka hadhay of the pass ee qormada adiga minguuri warqadaas ku minguuri bud dhig baa laguyii the wrds erayada dhig of ahstement ee jumlad kasta waxaad dhigtaa in the rigt clm shaxda meesha uu ku saxan yahay inda way waxaadna u dhigtaa sidii ama waddadii shown lagugu tusaayo in the table shaxda sida laguu tusaayo u samey soo gadi marka soo rog meeshaan waxaan ku haynaa nambar lix iyo namber lix oo ugu dambeya uguna horreya kow oo hu iyo wich i wad ah laba oo action ah saddex oo hu iyo wich i wad ah afar oo haw ah shan oo weer ah wein weyn xisaab maleh marka waxaa lagu yidhi wayn horena waa dhigan kartaa gadaalna waa dhigan kartaa marka sharaxaad kooban haddaan dhibo jumlad marka aad dhisayso af ingiriisiga saddex ayaa rugni ama aas aas u ah waana in aad la timaadaa saddexdaasi waxaa ka mid ah waa inaad keentaa wax loo yaqaano subject oo ah ficil sameeye ama ficil ride shay ha ahaado dad ha ahaado xaywaan ha ahaado dugaag ha ahaado waa in jumladda falsameeyaha la helaa marka ugu horraysa kadib waa in la helaa haddana falkii la samaynayey oo action ah kadib waa in la helaa wixii falka lagu samaynayay ama falka uu ku dhacayey oo ah objecty ma doonayo maadaama dalkeennii dhowr iyo labaatan sannadood dagaal uu ka jiray in ilmaha ama dadka waxaan rabaa codkayga maqlaya aan nabad baro inta macnihii karaankaygii ah laakiin haddana mararka qaar waxay noqonaysaa <muchanisa>, tusaale in loo soo qaato lama huraan dagaallada la xataa waxaan tusaale u soo qaadanaynaa ama aan tusaale ka dhiganaynaa marka ugu horaysa kubbad kubadda qofka laadaya kubad baa halkan taalla adigii waa manihi waxaa tahay ninka e, rigooro dhigtay macnihii laadi raba ama shuudi raba goolhayaha iyo goolkana waxaa weeye waa ku shuudi rabtaa alore adigu waxaan noqonaysaa ficil sameeye waayo ninka kubada laaday ubad kubad la... okay. ka... Lug... laadid baad samaynaysaa adigaubalaadida fi ficilka ninka samaynaya adiga weeye adigu markaas waaa tahay ficil sameye uject baa tahay oky kubadda waxaa weeye waa wixii ficilka laadidii lagu samaynay laadid weye laadida aad samaynayso oo kubadi ilaway boodaysa wy ordaysa way duulaysaa way socotaa ficil socdo way sidaas darteed waa ficilki boortaha ama gool keberka amaba goolka nafsadiis haduu cidlaya a ku shudaysid waxa weeye waa actn waa objecti waa meeshii ficilka uu ku dhacaayey ama ficil lagu sameeyo waay adigii ficilbaad samynaysaa ficil sameeyaad tahay ficilka la samaynaya kubad weye kubada laadid baad ku samaynaysaa meel baad kulaadaysa aadku tuuraysaa adigu markaa wa goolkii uu noqonaya ama goolahayaha lagu sameeya ama ficil guddoomi jumlada horta itaas ga dhisantaa waa adiga oo subject u taagan kubaddii oo laaditaankeedii oo action u taagan iyo boortihii ama goolkii oo u taagan objecty saddexdaasi waa daruuri waxa jira marka saddex kale oo lagu sii qurxiyo oo su'aale soo baxaya marka saddedata kuwa waa ku tegi doonaa haddaan marka colaada usoo qaadano qoriga ninka haystaa iyo xabadda uu ridayo iyo derbiga ay ku dhacayso aan tusaale usoo qaadanayna qoriga ninka haysta wa waa subjecty ficil sameeyo waay waayo isaga ayaa ficil samaynaya ficil xabadaynu samaynaya xabadda baxaysaah waa action ficil dhacayo waay oo waxyeelo geysanaya derbiga ama geedka ama qofka ama xaywaanka ay ku dhacaysaahu waxa uu guddoomayaa derbigaasi ficilkii oo ficil sameeyihii uu soo riday objecty weye marka dhibbano waay marka objecty mar walba qofka ficilka ay ku dhacaan weye ama wanaagha ku dhaco ama xumaan ha ku dhaco warka oo kale sidoo kale weye haddaan tusaale soo qaadano marka hal jumladaan dhisaynaa waxaan leenahay aai anigu feriya eat waxaan cunaa maxaan cunaa anigu mango cambe ayaan cunaa ama emango cambe ayaan cunaa anigii maxaan ahay ficil sameeyaan ahay maxaan samaynayaa cunid baan samaynaya subjecti baan ahay anaa ficilka sam wa in anigu horta wax sameeya ficil sameeye waa in la helaa okay anigii marka ficil sameye haddaan noqday ficilka aan samaynaya waa maxay cunid baan samanaya unid ii cunid ah baan samaynaya yaan ku samaynayaa ficilka cunida ah oo dhibano ah mango cambe dhibano ah i eat mango anigu waxaan cunaa cambe markaas waa jumlad dhammaystiran ongrjumladood saasay ku dhisantay laakiin waxaa soo baxaya wax la yidhahdo maner ayaa soo baxaya amaba time oo wakhtiga ah sida ee aad aragto how iyo wen ayaa soo baxaya marka waxaan leenahay haddii anigu aan idhaahdo i eat amango anigu cambaan cunaa haddaan dhaho waxaa igu soo bixi karta su'aal ah haw sidee ayaa diyu eat aad u cuntaa mango cambe sideead u cuntaa ay ugu soo bixi kartaa waa inaan marka helaa sidaan u cuno ma si dhuunanimalaan u cunaa ma si degganaan u cunaa ma si sideen u cunaa waa inaan sheegaa markaasi waxaan leeyaha haw su'aashay ku timaada moogtahay tusaalahaan kutusayaa waxaan leeyaha a eat anigu waxaan u cunaa ee mango tufaaxa waxaanu cunaa giridili si dhuuni nimo leh aniga dhuni mahaya tusaalaan diibayaa aniga aadana dhuuni mahay sidaas ogsoonaada laakiin dad badanoo dhuuniyaa la heli karaa markaasi sidii anigu ficilka aan u sameeyey bay haw su'aasha ku timaaday waa qurxin sidaan u cunay baan sheegay su'aal kale a igu soo bixi karta haddana waxaa layi dhihi karaa weer xaggee baa du eat aad ku cuntaa the mango cambaha xaggee baad ugu cuntaa greidly si dhuunninimo leh xaggee baad ugu cuntaa waa inaan jawaab helaa meeshaan ku cuna haddana waa inaan sheegaa halka sida dhuuninimada leh aan tufaax ee cambaha ugu cuno waa inaan dhahaa a eid waan cunaa di mango cambaha waan ku cunaa in waxaan ku cunaa the kitchin kushiinka ama jikada kushiin waa af talyaani ee af soomaaligu waa jike jikada ayaan ugu <laughs> cunaa garidily si dhuuninimo leh haddana waxaan sheegay ficilkii meeshii aan ku sameeyey cunidda ahaa hadda ay sidaan u sameeyey bay ahayd sidaan u cunay haddana waxaa la dihi karaa weyn goormee ayaa diu eat adigu aad cuntaa dhemango cambaha goormee ayaad adigu cuntaa garidili si dhuunninimo leh ugu cuntaa in the kitchin kushiinka waa inaan wati sheegaa marka waktiga marka wuu soo horumari karaa ama gadaalaa dhigan karaa doka adaa iskale ama anaa iskale waxaan dhihi karnaa onsunday on sundays axadaha i anigu eat waan cunaa the mango tufaxa in the kitchen kushiinka waxaan ugu cunaa gredle sidhunima le ama waxaan dhigi karaa i eat the mango cambaha waxaan ku cunaa inte kitchin kushiinka gareidly si dhuuninimolaan ugu cunaa on sundays axadaha marka jumlad muhiimaddeedu waa intaasi waa subjecty action iyo objecty kuwan kalena waa qurxintii haw waxay u taagan tahay sida ficilka uu u dhaco weer waxay u taagan tahay halka ficilka uu ka dhaco weynna waa wakhtigii hore iyo gadaal kaasi meelba maleh meeshaa doontaad dhigi kartaa laakiin dhexdan lama gelin karo waxaana la leeyahay b eg uh, kuwa kore adaa ka shaqaey doona inta hadhay anuutusaalwaa kusiiya yu will se waxaad isticmaali doontaa baa lagu yidhi the sev columnis toddobada jiitin ee shaxdan ah waad isticmaali doontaa again mar kale ayaad isticmaali doontaa for waxaad u isticmaali doontaa this exercise layligakan waad isticmaali doontaa mar kale haddana way kugusoo maqan yiihwaxaad jira sadar <laughs> <each> ayaa jira ama xariijin ayaa ander ka hooseysa iwrd erey kasta erey kasta hoostiisii xariijinbaad xariijinbaa man ku hoos <laughs> taala <laughs> oor <laughs> ama xariijin baa ku hoos taalla group of wds xayn ama kooxo erayo ah kasta xariijin ayaa ku hoos taala n jumladaha bilow ee hoos ku xusan ama ku qoran waaaguleeahas the seven colomnis todobadan colom waad isticmaali doontaa ama jifar ama jiitin again mar kale ama shaxdan toddobadaa waa isticmaali doontaa for this exercise layliga kan ayaad mar kale u isticmaali doontaa thereis waxaad jira aline under sathar ama jiitin ama xariijin ayaa jirta hoosta ih wad erey kasta hoostiisii or group of waddis ama xayn ama kooxo erayo walba hoostooda in the statement s bilow akhbaaraadka ama jumladaha hoos ku xusan the wads erayada r not ma ahan baa lugu yihi inthe right order kuwa ku jira qaab saxan macnihi kuwa qaabaysan oo saxan ma ahan arrang doondoon baa lgu yii ama agaasin ama isku soo du agaasimid doondoonid isku soo dubaridid intabawaa isku mid arranj adigu doondoon baa lagu yidhi agaasin baa lgu yiri raadi baa lgu yidhi isku soo dubarrid baa lgu yidhi them erayadaas iyaga a correctly sida saxdaa isugu soo dubarid waxaad isugu soo dubaridaa in the sevn columnis toddobada colom si saxa isugu soo dubarid adoo raraadinaya the wadds erayadu arnot ma ahan baa laguyidhi in the right order kuwo ku jira meesha saxan may sorry waa khadamay waxaan leeyahay arranje dondon baadi goob raadi agaasin soo raadi isku soo dubarid correctl si saxa isugu soo dubarid inthe s colmns todobada shax luk fieri baalagri at this examl tusaalaha kan eeg bal ama fri hal tusaal fr i anigu last year sanadkii lasoo dhaafay to america maraykankawenta aadid maujeda mid kastana hoosta ayaa laga xariiqay ani hada ama hadda dhow waxaan kuu sheegay daqiiada kahor in jumlada ingriisiga marka la dhisaayo la helo subjecty kadibna lagu dhejiyo action kadibna lagu dhejiyo waa maxay objecty taasaa horta muhiimah inta kalena waxaa weeye sii qurxin weeye jumladdan marka way kaldan tahay maadaama ay khaldan tahay buuggaba qoraha ayaa nasaxaya wuxuu leeyahay the correct order qaabka saxda ah is waxaa weeye ama wa qaabka saxdaah waxaa weeye sida soo socota ai waxay u taagan tahay huu oo macnaeedu ay tahay ficil sameeyaha ai waa aniga af soomaaliga macnihiisu laakiin ai waxay hadda u taagan tahay huu bay u taagan tahay oo ah ficil sameeyaha oo lagu bilaabayo jumladda wenti waxay u taagan tahay iyo tu way isla socotaaye ee actan bay u taagan tahay ficilkii la samaynayay ameerika waxay u taagan tahay wer oo ka dhiganta ama ay eh, u dhiganto halka ficilka uu uh, ku dhacayay last yearna no, waxay u taagan tahay ween oo wakhtiga ah sidaasi darteed jumladda kore ku qoran inay khaldan tahay adigaasi hadda waad dareensan tahay oo buugga haysta maxaa yeelay ai in, eh, in jumladda laga bilaabo ayaa huul lagu tusay wenti waxay we, u taagnaa taa baa laguudhi action waxaana la tusayaa in I, ama subjectiga lagu dhajiyo action intana waxaa na loogu dhajiyay midda kore to america ayaa qaybta labaad ama last year ayaa qaybta labaadna looga dhigay de wax isqabta maahan sidaas owgeed jumladda sideeda saxdaa oor waxay tahay baa lagu yidhi midda koowaad baa nala tusi doonaa inta kalena adiga ayaa ka shaqaynaya laakiin kugu sii dayn maayee anaa kaala shaqaynaya haddii ilaahay uu ka raalli noqdo ay anigu wenti waxaan aaday t amerika maraykanka last year waa wakhtiga waxaa awal naloo sheegay ween oo wakhtiga u dhiganta in wakhtiga lasoo hormarin karo ama gadaal la geyn karo saa awgeed last year haddaan doonno gadaalaan geyn karnaa hadda waxaan dhihi karnaa ay anigu wenti t waxaan aaday amerika maraykankaan aaday last yer sanadkii lasoo dhaafay haddaan doonana last year aywent amerikaan leenna marka waxaa deliil ah last yer ha xisaabsanin waktigu horena uu galaa gadaalna uu galaa laakin aanu xisaabsanno haatan jumladdu maxay hadda ku dhisan tahay oo utaagnta oo utaagan ooh utaagan oo subjectiga ah ento oo utaagan actionka america jumlada mara mar walba markaa dhisaysid subjectiga doondoon actionka ku xijji objectiga kusio xiji qurxintana waa yelked waxaan lenaa marka suaashii ugu horreysanalaweydiiyey the filim flimka ai anigu enjoyd aniga isagoo jumlada iyadoo jumladu ay khaldan tahay baan af soomali isku dayaa inaan ku fasiro laakiin si macnihiis fahanka uu noogu fududaado laakiin jumladahu kulli a ay khaldan yihiin ma fahamtay adigaana lagugu talagala inaad saxdo balse maanta kugu sii dayn maayo kuwo badan aan kugu sii dayn doonaa jira maalin dambaan kaa goosanaya hadii ilaha uuna gaarsiiyo weyet m anigu enjywaan ku raa sideen u saxnaa ay soo qabo action soo qabo oo enjoy ah basty ka dhig enjoyad haye objectiga filim hadda marka jumladdan aan jilciyo anigu waxaan ku raaxaystay filimka shalay anigii horta wayo waa aniga maxaan sameeyey anigu ficil raaxaysasho ah haye yaan ku sameeyey ma shalay baan ku sameeyey mise filimka filimkan ku sameeyey ficilka j yestrday waa maxay marka waa wakhti marka waxaan dhigi karnaa i anigu enjoyed waan ku raaxaystay the filim filimka waaan ku raaxaystay yesterday shalay filimka ayaan ku raaxaystay weye ama waxaandhii kartaa yesterday shalay ienjy waan ku raaxaystay the flmfm abo the news warku ama wararka lissonad tu dhegaystay i anigu carryfuli si taxadar lehuaawaaeysada lisentu wa aan dhegaystay the neus warka waa aan dhegaystay cerrefulli si taxadar leh ayaan u dhegaystay cerrefulli waa adverb of mana si taxadir leh weye sida ficilka uuu dhacay buu tilmaamaya ficilkan sideebuu u dhacay si taxadar leh awaabtogama wa ta marka waxaan leenahay ay anigu lisenatu waa aan dhegaystay the neus warka waa aan dhegaystay cerrefulli si taxadar leh saddex weel hagaag the main ninku the biano organta ama biyanada anigu biano iyo music ba af somali umahayo haddaanan la odhanaynin daf ama durban marka waxaan leennahay ly waxaan leenahay the main ninku bleyad wuxuu u ciyaaray ciyaaridda xataa af somaali marka laga sii dhigo waa tumid waxa uu u tumay the no dafka ama durbaanka ama muusiga biyaanada ama organka loo yaqaano waxa uu u tumay weel si wanaagsan aan ku celiyo diman ninka bleyad wuxuu u tumay the biano organta ama biyaanada waxa uu u tumay weel si wanaagsan afar geymes cayaaraha ay ciyaarta ku ciyaaraan ama geymamka baleyad la ciyaaray yester shalayinda ruom qolkooda the children caruurta quitly si deggan waxaan leenahay marka yaa wax ciyaaray caruurta the children caruurtu firiya bleyad way ciyaareen games gaymam ama ciyaal qalab ay ku ciyaaraan weye games gaymam ayay Game ciyaareen oo oh waxay ku ciyaareen inday room qolkooda quweitley si degan bay ugu ciyaareen yester day shaley haddaan marka children aan rabaa aan jilciyo dadka qaar baan maqlay iyagoo odhanaya childrens oo raba jamac inay ka dhigaan children sidaasay jamac ku tahay ogsoonaada children waa caruur iy saasay carruur ku tahay keli markay tahay waxaa laga reebayaa r e n ayaa qeybta dambe laga reebaya waa child canug weye haddaba haddaad tidhaahdid childrenis adoo raadinaya camac waa kharad lamaba odhan karo ama lama dhihi karo childrenis hal mar keliya ay furan tahay waa marka lagu darayo s wadata abastraf kor ka wadata kaana naxwiisa waxaa loo yaqaanaa bocesiv case ama genetive case ayaa naxwaha ingiriiska loo yaqaanaa bes mar kale laguma dari karo isagana laba qaybood buu u qaybsamaa lahaansho weeye haddii abastarafka uu ka fuulo esta gadaasheed uu ka fuulo children markaasi lahaanshaha ay caruurtaasi leeyihiin keli weeye haddii laakiin abas tarafka uu ka fuulo esta dusheeda qaybta hore oo kale markaasi lahaanshahoodu waa jamac tusaale ahaan hadii aan dhihi maagno o kale the childrenes father oo este abas tarafka la saaro esta gadaasheed qaybta kore waa caruurta aabahood lakiin haddaan dhana the childrnesher caruurta aabbayaashood fatris jamacii keli waay si kale looma isticmaali karo aan ku noqdo marka jumladda waxaan leenahay lomber afar weeyaane the children carruurtu beleyadh waxay ku ciyaareen gamis gamam ayay ku ciyaareen indair room qolkooda yo sirday shalay shan quwitley si deggan the door albaabka he isagu obent uu u furay waxaan leenahay he obent isagu wuxuu furay the dor albaabka ayuu wuxuu u furay qwidly si degan h isagu obent waxa uu furay dedoor albaabka waa uu furay qwidly si deggan bu u furay li imediately sida ugu dhaksiyaha badan ayuuna left he uu isagu u baxay waxaan leenahay ama uu tegay ama u u guuray ama uu haajiray ama uu boqoolay ama uuu caraabay ama uu jarmaaday i smaa he isagu left waxa uu u, -u baxay ama uuu guuray ama uu jarmaaday ama uu baqoolay emidyadly sida ugu dhaksiyaha badan toddobo so, a three gete in the corner geeska ku yaalla of the garden ee beerta hibalantid uu abuuray cornor waxaa weeye geeska weeye af ingiriisiga ama koonaha koonaha xataa waa af talyaani coorno weye marka af soomaaliga waa geeska saddex hagalka ah weeye marka waxaan leenahay he isagu is balaanteed wuxuu beeray haye muxuu beeray e trii geed ayuu ku beeray te ga uh, uh, garden he isagu is balaanteed waa uu beeray weeye e trii geed ayu wuxuu ku beeray in the corner geeska of the garden ee beerta efor lench kadada kahor ayuu the letta warqadda in his office ee xafiiskiisa ku jidaa qwiekle sida ugu dhaksiyaha badan he reid u u ahriyey waxaan leenahay he isagu reid wa uu akhriyey weeye maxa u ahriyey the leta warqadda waa uu akhriyey in the office ee xafiiskiisa ku jidha waxa u ahriyey qiele si dhaksila ayuu u ahriyey beforelanch kadada kahor ama waxaan dhigi karnaa beforelanc kadadii ka hor ayuu he isagu reid u akhriyey the leta warqadda in his office ee xafiiskiisa ku jidha aathis morning subaxan ee book book i anigu from the library librarga ama maktabadda wey af somaliga barrowod in kasto maktabad xataa af carabi ay tahay haddaanan khaldanayn kasoo daynsay kasoo amahsaday ama kasoo dayntay ama kasoo tabalaystay waxaan leenahay this mrning subaxan waa wakhtigii i anigu barrowod from waxaan ka soo tabal qaatay waxaan ka soo amahday oo aan dib ugu celin doona weye ama kasoo qaatay oo kasoo deynsaday ee bug buug baan kasoo amaasay from the library maktabadda ama waxaan dhihi karnaa ibarowd anigu waxaan soo qaatay oaansoo dayntay buug baan soo dayntay from the library maktabadda aan kasoo amahsaday tmsubaa awaaa leenaha the suub ee araaaa و حجراءه كسي في عنافسه مالك فود, فود. مالك أصل هو فود، the soup فود كا spoiled قصر شيء the cook كوكها حتى كريهة ويه عنافسه the cook spoiled قصر شيء the soup فود أيه قصر شيء spoiled is spoiled, is spoiled. the cook kariyuhu spoilt waxa uu khasaarshay the suub fuudkii ayuu ku dheelay ama maraii bwii annagu athom guriga ayaan stay joognaa on sundays axadaha waxaan leenahay on sundays sideed waan ku day karnaa -oh ama hore waa soo marin karnaa waxaan dhigi karnaa -karna. on sundays axadaha wii annagu stay waxaanu joognaa at home guriga ayaanu joognaa ama waxaad dhigi karaysaa we stat home guriga waanu joognaa nsuyaaa ton there halkaa alt of people dad fara badan r at the bus stop meesha boosteejada baska boosteejo xataa af talyaani weye astaanna waa afkee weye waa af, wa af khaled astaan at ahadda inastoastan a omal saxa weeye dadka qaar ay ku doodaan astaanka waa la dhihi karaa laakiin annagu waxaanu leenahay meesha baska lagu sugo bas joogsadaha kuriyeri joogsadaha bas xataa af somaaliga waa kuriyeri kuriyeri lagu sugaha goobta kuriyeriga lagu sugo marka waxaan leenahay der r halkaasi alot of people dad fara badan ayaa atta waxay ku sugan yihiin the bus stop goobta lagu sugo kuriyeeriga saddexo toban the little boy wiilka yar an apple tufax in this morning subaxan so aid cunay greedly si dhowninimo leh in the kitchen jikada kushiin wa aftalyaani haddaanan khaldanayn kitchen wye af ingiriisiga af soomaaligana waaxaa weeye jiko anuga carabiga ma garanayo af garmalkana waxaa weeye kuwkeweye af faransiisigana kusiin mu ahaa marka waxaan leenahay the litle boy wiilka yar war wiilka yaroo muxuu sameeyey eigt cunid buu sameeyey waa u cunay yaa la cunayaa an apl tufaxuu cunay haye tufaxaasi xagee lagu cunay thekitchen kishiinka ayuu ku cunay sideeba ugu cunay gredli si dhuuninimo le ayuu ugu cunay this morning subaxan gredi waa dhuni waybay ku dhammaanaysa gredly waxa weye si dhuuninimo le aa y ma garanaysa marka waxaa saxan aan ku celin waxaan leenahay this morning subaxa kan the littleboy wiilka yar and apple tufax ayuu ythis morning subaxa kan the littlboy wiilka yar eiht waxa uu cunay an apble tufax buu ku cunay in the kitchen kushiinka ama jikada greedly si dhuuninimo leh saasay ku socon tahay jumladda afaryo toban shee iyadu beyautiful qurux badan ayay drows sawirtaa drew waxa weeye sawirid weeye sawir bicthur ayaa la yidhaahdaa kanna waa ficil sawirid weeye sidaa awgeed sta waxay ku timaadaa siml retsimlrentanc waxaa lagu yaqaanaa wixii keliya marka ay laga reebo oo haddana islamarkaasi jumladda ahbaar ay tahay waxaa lagu dara s ama e s ficilka saa awgeed waxaan leenahay she iyadu dros waxay sawirtaa she drows iyadu waxa ay sawidhaa beyutifull si qurux badan bay u sawirtaa beyuty waa quruxda biyutifull macnaheedu waa maxay si qurux badan marka biyuty yaan rabaa waxyar inaan taataabto biyuty waa qurux waana quruxda dumarka iska ilaali laakiin quruxdii dumarka ayaa kala badan oo laba qaybood kale ah waxaa jira biriti eray la yidhaahdo oo u qormo p for pen r e double, t y haddaad aragta birity waa qurux dumar biyutyna waa qurux dumar laakiin isticmaalkooda maxay kala yihiin horta quruxda dumarka noo sheegtaye quruxda ragga waa waa tee aadan quruxda ragga handison baa la yidhahdaa nin rag ah lama dhihi karo u r biutiful haddii nin raga aad ku tidhaahdid u r beutiful isla markaana waxaa weeye gafuurkaagi uu jajabsho ilkahaagu ay daataan oo gafuurkaaga uu la mid noqdo sidii koolaystayaashii balacgsii meel ay ku dagaalameen oo kale buukooyin aa yeelatid aniga aadan ah mas-uulkama ahi loma isticmaali kara f ingriisiga beautf nin raga fcor dabcan waa loo isticmaali karaa shayayaasha ama xataa wejiga qofka ragga waala hii kara beutif lakin nin rag a beautif lama dhii karo hada beyutydi yaaba kala baxday haddana beyuty waa quruxda iska doondoonka ah sida haena loo isticmaalawr hadana waa quruxda iska dondoonka ah sida haweeneyda marka ay dornfidiy diyaano e e e go e so e iyo ama dayaano iyo cosmeticiskan golosliidka iyo waxaana ay isku qasto biya casayso iyo deetana ay isku shushubto bac ay isku xirto habeenkii o dhan ee go'go'do saas ay kusoo qurxoonaato ama burkiyari inta la geeyo lasoo turturukeeyo ayaa la yidhaahdaa biyuty quruxda noocaas haweentu ay leedahay biritina waxaa la yidhahdaa quruxda haweenayda ay u dhalatay iyadoo xataa biyo aan ismarin ama wax shay aan ismarin wax saliida xataa aysan marsan ee iska caddaay oo dhalaalaysooo ilaahay uu siiyey ma garanaysaa oo ilaahay manhi uu siiyey quruxdeeda taasi oo iska caddahay ayaa laydha briti haddaba gabadha walaashay ee soomaaliyeeday waa ad jeceshihiin quruxda gabdhaha sidiinaba waa jeceshihi waa ogahay haddii laakiin lagu yidhaahdo rv ha u riyaaqin qofkaasi aad baad u qurxoon tahay buku yihi lain wau kubahdilay quruxdaada waa qurux la raadiyey bu ku yidhi laakin waxaa ka macan u r prit qofka ku yidhaahdaa adigu waad qurxoon tahay jir bad taai jir hooaauqorxon taha aaaleenahay iyadu shers waxay u sawirtaa beutyflsi qurux badan a y toan music musicada ay anigu likewaan jecelahay very much siad igama it, ani ma dhahooye laakin bugay ku qoran tahay saas ula socda fire gaara music af carabigana hadaanan khaldanayn music buu yidhaahdaa reer galbeedkana music bay leeyihiin mrka anigu music eray uma hayo haddaanan daf ama durbaan aan anhii aan ku tilmaami karin marka abwaanada iyo dadka af soomaliga ku tegayo bal idinka eray u raadiya eraygaasi music waa fariin ay anigu lig like waan jecelahay like ayuu yihi msc musicahavery music march si aadaan like, u jeclahay buu yihi ok mbr to nw school ischool cusub ayaa bilti laga dhisay ka dhisan d iyagu our illage xaafadeena last year sanadkii lasoo dhaafay sida saxda waxa weeye dey iyagu bilti waa ay dhiseen nw school ischool cusub ama dugsi cusub ayay dhiseen ischool xatawaa af ingriisi af talyaanigu waa iuo af ranisiga waa ecol hadaana khaldanayn af carabiga waa madrassa af somaliga dugsi weye dugsi aan ku haysan mrmawa aala mara af ransisigan waa maayarl af ingriisigu waa schol af somaliga waa swol somalidaay tiaa lakinasalkiis swolu ka yimaaday afranisigu waa eco af jarmalka waa shule af carabiga laga badyaawaay madrasse w af somaaligana waa dugsi marka annaga dugsiga nooga qiimo badan wax walba waxaan leenahay he biltu waxay dhiseen new school dugsi cusub bay ka dhiseen in our village xaafaddeen last year sannadkii lasoo dhaafay waxaan leenahay todobiyo toban the march cayaartu at four oclock afartii galabnimo ended dhammaatay waxaan dhihi karnaa the mutch cayaartu ended waxay dhammaatay at for ocloc afartii galabnimo ama toban saaco galabnimo adhamaatay amaba galab meesha kuma jidha e afternoon lakin afarti ay dhamaatay haddii la doono kuwa jiniyaa waxay ciyaari karaahabeenkii afarta habeennimoana damaan karta ama toban saaco haeennimo marka afartii aan ku ekaado anugu alkaaa mtchaajiliyr mach mar waa tara mar waay ciyaar wey aamarxadama brke ama tarak ama wxaweye cabrid intaba waa tarak ama dabshide dabdhaliye marka lakin waxa jira march oo badan waxaa loo qoraa much badnaanshaa taasi allana gaarsi axyaba an la tri krin waxaan leenahay at for ocloc afartii ayay ama tobankii ayay de march ciyaartu ended dhamaatay sideed iyo toban waaan leenahayshi yadu eleter warqad ayay from ay ka guddoontay ama ay ka hanatay haye harr brother walaalkeed last week todobaadkii lasoo dhaafay received hanasho marka waxaan leenahay she iyadu resiivet waxa ay hanatay ama ay guddoontay ama ay heshay ama ay qaabishay eletter warqad ayay guddoontay from uga timid harr brother walaalkeed last week toddobaadkii lasoo dhaafay haddaan ku celino jumladdaasi waxaa weeye last weik toddobaadkii lasoo dhaafay ama sitimaankii ama asbuucii lasoo dhaafay ama wiigii lasoo dhaafayba shei iyadu reseivt waxay hanatay ama ay guddoontay eletter warqad ayay guddoontay forom ka timaaday har brother walaalkeed casharkiiaad rrrshalaas ayuu inoogu egyahay kulankan kulankiisa kale ama casharkan cashirka xiga inta aan ka kulmayno haddii aan kala dhimanno ama nala kala qaato wuxuu adduune waxaa inoo ballan ah jannatul fardowsa naftaydii iyo naftiinnana waxaan u dardaarmayaa cabsida alleh waayo miskax kuhaynta cabsida alleh waa tilaabada koowaad ee elbaxnimada camalkana ilaahay dartii u qabo ileen kan aad u camalfalaysaa daraaddii e be uu arkayaa uuna ku jeedaa adiguyeh sahayda badso safarku waa dheer yahee xamuulkana iska yaree kaabadda la fuuli doonaa mid adag wayaane idim alle waa aadan ingriise ama aadan swiis oo idin leh fardowsa